السلام عليكم. وعليكم السلام سلمان. عبدي، can you hear me okay? Yeah. Are I you ready? think yeah, I'm ready. Yeah, okay, How about we will you? Is everything okay? Alhamdulillah. Yeah, everything is okay. We will start after a few minutes. Okay. Okay. Okay, no matter. I'm ready. Okay. Okay, brother. Okay. عم تفتحوا مي مغلي ساعة. واكو مغلا حوغاها وحان سكتو سنهايا قولادي تيهاب غوف مهيمة وكود نوفر لها وان وعتان كل جراسي ووصو غلا سنتك دقا اوكي وبلابنا صدنك دي وحنا الله فان لابد غفون بان الله نافدون تكولي كما بضانيس ان شاء الله ان شاء الله وما سنت إذا كان مقاعدة ده يسو بي بي سي مركي سوق غلان إي شايكسي أن أغدرو ليسك بريسنت ريسك أن أغو غلانا أنا قاعد أدير هذا ليس أنفلي يا أولولاد نصر عاد يفتعو أوكي إن شاء الله يجي بان بربارة هي حرطة أتكي بكرة هي إيجي يا سيدة حدي قف إذا كنت حباتي وأنت إنسان في اليوم ها أنا قد أنك يا غرير من ليز يا وادنا هاي عبد الرحمن يا سلمان يا أنا قبر أوكي. إن أردي ده حربا دمان كسوق الجلياشة إن السلامو دمان تين أديات بيني سلام إن السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أستاذ عبد الناصر أنا جالس أعلم أدم أخو سلامي وسعيد محمد سعيد سعيد وما سنت هاي دمان أرضي ذا مش كتير تيجي نحن أنا مخلايا بارجيني يا سعيد صلاة المغرب وكب حدين صومان ها استاذ صلاة المغرب ارتيدا قار ما دو فلا من حسيت جلس ما كانوا قريبا ها حسيت ظهرا حقا سوقاتي حسيت مركا حسيت كفايد اوكي كلن كعاو وحا وداريا وفهم سنت المالينيا ها وسواخ كيف تكون سواخ إن شاء الله ورجيني أنا وحكا سعيد
أي دروس مي مغلي ساعة مدن وق مغلي توما سنتوك مغلي يا مدن أوكي ليسكاس داتكي كينوت سبيكرز كاد كوتشيران اي شيغا سي ان او سو درو بريزنت ريسكا واي اوكي محمد هاي السؤال بعد هاي ساعة استاذي لا وقت انت لك بسعاني يا شرق وهو سعوني يا سان رجيني ان شاء الله ساعد يا بري الله بس ساعد ان شاء الله السلام عليكم وبلابنينا اوكي عاد افتحه بس اسف عبال هو مغلع اوكي بسم الله الرحمن الرحيم ladies and gentlemen the distinguished guests and all the esteemed participants السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته and a very warm welcome to this exceptional online conference dedicated to advising the students and individuals who are interested in studying abroad today we gather here with a shared passion for education cultural exchange and the pursuit of knowledge across borders. Before we commence this enlightening event, I would like to begin this auspicious occasion by reciting at least a verse of from the Holy Quran. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا صدق الله العظيم thank you all for allowing us to commence this conference by connecting with the mighty God and seeking the blessing that will guide us throughout this enlightening journey With the grace of Allah, we are fortunate to have gathered a phenomenal lineup of speakers who will share their expertise and experience, empowering us with invaluable insights and practical advice. So with great pleasure, I would like to at least grab the opportunity to introduce myself as a professional journalist, bringing with me what I can say is a wealth of knowledge and at least some experience gained throughout my studies. And my journey in the field of communication has been at least one enriched by my tenure as a communication officer with private institutions where I had the privilege of honoring my skills in effective reports writing and building strong connections daily.
So today I find myself based in the vibrant city of Garowe in Puntland, serving as a communication officer at the renowned T-Hub Institution Innovation Center. T-Hub, as you may know, is a center which is a dynamic and forward-thinking center dedicated to empowering youth with innovative projects and providing them with at least the tools and skills necessary to explore new horizons. At T-Hub, we believe in nurturing creativity, fostering entrepreneurship, and equipping young individuals with capabilities needed to drive growth and development. So this center serves as a hub of innovation at all, where bright minds come together to collaborate, ideate, and transform ideas into impactful realities as catalysts for change. We provide a supportive ecosystem that encourages experimentation, learning, and the pursuit of excellence. At the heart of T-Hub lies our unwavering commitment to the youth of Somalia. We understand that they are the architects of the future, and by empowering them with the right skills and resources, we can unlock their full potential throughout our comprehensive programs and initiatives. We aim to bridge the gap between education and industry by equipping the young individuals with the practical skills, the knowledge, and the mindset necessary to thrive in the today's rapidly evolving world. So as we gather here, I'm truly honored to have the opportunity to guide and facilitate this remarkable event. Our esteemed speakers, who are experts in their respective fields, will soon take the stage to share their invaluable insights and experiences. I eagerly anticipate the knowledge and wisdom they will impart upon us as we collectively delve into the realm of studying abroad. Throughout this conference, we have the unique opportunity to learn from individuals who have walked the path of educational exploration and transcended the boundaries. Their role will undoubtedly inspire us, inshallah, by providing a guiding light as we navigate the complexities and possibilities of studying abroad. But before that, I want to welcome the Managing Director of T-Hub Innovation Center to share at least some light on the institution and what the institution is about. I welcome either Mr. Idrus Abdullahi or Abdurrahman Mohammed to take the microphone. Welcome, Mr. Abdurrahman, if you're around. Okay. Okay, thank you so much, Abdifitah, for giving me this call and opportunity to express or to detail about T-Hub's objectives. First of all, let me first express myself. My name is Abdurrahman Mahmoud, and I am Center Manager of T-Hub Innovation Center. I want to first congratulate anyone who are here to participate this great event to share much knowledge about in any side. So let me first and take a moment to give some information about the T-Hub's objectives, first of all, and what T-Hub does. First of all, T-Hub Innovation Center fosters innovation. That's the primary objective. T-Hub Innovation Center, its primary objective is to create an environment that promotes and supports innovation. This can be achieved by providing resources, infrastructure, and opportunities for collaboration among entrepreneurs and startups, researchers, and other stakeholders. T-Hub also is supportive startups and entrepreneurs. Innovation centers often aim to support the growth and success of startups. Entrepreneurs, we offer mentorship, coaching. We give coaching access to funding and networking opportunities that may also provide assistance with business development, market research, and intellectual property protection. We also encourage research and development by which we innovate centers that can serve as a hubs for research and development activities, facilitating collaboration between
academic industry and governance. We also provide funding, laboratory facilities, and access to specialized equipment to support an R&D initiatives. We promote technology transfer. That's another objective we pursue. TIHB Innovation Center facilitate transfer of technology and knowledge. We also promote, we also build supportive ecosystem. TIHB Innovation Center often aim to build a vibrant and supportive ecosystem for innovation and entrepreneurship. And we also drive economic growth. We also drive economic growth. TIHB Innovation Center are typically established with the goal of driving economic growth in a particular region of Somalia. That's Puntland, or maybe the whole of Somalia. We aim to attract investments, create jobs, and many others. And that's one of the objectives of TIHB Innovation Center. TIHB, if I deeply explain what TIHB stands for, TIHB and gives and practical You're muted, please. iyo markaasii xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed TIHB inta badan had iyo goor waxay siisaa dhalinyarada Soomaaliyeed goob ay wax ku akhristaan si bilaash ah ayagoo markaasii ku sameynaya inay macnaha ama studies kooda kor u qaadaan ama ay ku sameeyaan wax la yiraahdo brainstorming ama inay side income ay ku sameeyaan xarunta imaadaan si bilaash ah wax u akhristaan sidoo kale xarunta TIHB Innovation Center waxay bixisaa koorsooyin la jaan qaadaya suuqa maanta xorta ah qosinaya dhalinyarada fursad ay shaqo si degdeg ah u heli karaan waxa jira dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo aan u sameeyney waxa la yiraahdo siinay koorsooyinkayaga ku saleysan skillska markaas kuwaas oo hadda si markaas qurux badan uga shaqeeya suuqa waxaan kaloo sameynaa xarunta TIHB Innovation Center waxay taageertaa start-ups-ka ayay taageertaa sanadkii la soo dhaafayna 48 ganacsi ayaanu waxa weeye noo suura gashay inaanu furno iyadoo ay naga taageertay hay'adda Safety Children kuwaas iyo kuwa kale oo badan ayay xarunta TIHB u taagan tahay waxaana dhigi karnaa xarunta TIHB Innovation Center waa dhabarta isku xireysa dhalinyarada iyo markaas suuqa markaas si dhalinyaradu u gaaraan markaas hadafkooda waa maasantiin khayr intaas ku soo koobaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad ayaad u mahadsantahay walaal Cabdiraxmaan Maxamuud ladies and gentlemen as we move forward with this enlightening conference I would like to announce the allocated time for each of our esteemed speaker it is important to maintain a structured schedule to ensure that we have ample time for engaging discussion and a meaningful question session at the end of the conference Each speaker now will have a dedicated time slot of 15 minutes to present their insights and expertise. This time frame allows them to delve into their respective topics while leaving room for questions and interactions. Please note that we highly value your participation and engagement throughout the event. At the end of the presentation, we will have all the questions session. This will be an excellent opportunity for you to seek clarifications, share your thoughts, and engage in fruitful discussions with our esteemed speakers. And now, ladies and gentlemen, for the order of the event to be in order, I invite
you to join me in welcoming our first distinguished speaker who will set the stage for an incredible exploration of studying abroad. His knowledge and wisdom will undoubtedly illuminate at least our path and inspire us to reach greater heights. The next speaker, the first speaker I mean, will of course be a PhD candidate at the UTHM University, which is in other words known as University Tun Hussein on Malaysia. In 2015, he has received his Bachelor in Electronic Engineering from Mahrem University of Engineering and Technology in Pakistan. And in 2021, he has earned his Master's of Engineering in Industrial Automation and Control from Quaid Awam University of Science and Technology in Pakistan. He is currently pursuing his PhD and working as a graduate research assistant at the Faculty of Electrical and Electronics Engineering at the same university, that is UTHM. His research interest includes hardware designs and cryptographic algorithms implementation, and that is none other than Engineer Salman Ahmed. Engineer, you are welcome, and take the mic. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hello, am I audible? Yes, sir, we can hear you so well. Okay, so I myself, Salman Ahmed, as that told about me is more than enough. So the thing that I like about this T-Hub is that they are giving the innovative knowledge about the environment and the globally availabilities of the scholarships and how you can find the scholarships and how can you go for the studying in abroad. Okay, so without wasting any time, I would like to, first of all, I shall share my experience with you that how did I achieve the scholarship plus admission in this UTHM. Okay, from this we shall be continuing because the sharing my experience would be one of way for you that how can you achieve the scholarships for the studying in any of the good universities in abroad. Okay, first of all, I am taking the example of mine that how I applied in UTHM. Now, first of all, focusing on the availability of social media. We know that in every aspect, the social media have been very much helpful to us. There are many of the groups. I can share some of the Telegram groups that are available that you can follow for the scholarships, okay? And the scholarship that me and Abdi Nasir, we achieved, that is Graduate Research Assistant Scholarship. That is basically a type of funding. What happens in this funding? We are given a particular project. We are given a particular project, a particular task on which we have to work. And luckily or fortunately, I would say that the same project topic is the topic of your thesis that you can take, means as we say that this would be a golden chance because you don't need to find many of the gaps. So when a new scholar or the PhD student, when he's taking the research, first of all, the most confusing point for him is to find the research gap. So
the one way of acquiring the scholarship in UTHM or in any of the universities in Malaysia is GRA, Graduate Research Assistant. So you can get these scholarships. What happens in this? That these are the approved projects of multiple supervisors. Like if I'm not wrong, in this 2024, in UTHM around in FKE, Faculty of Electrical Engineering, 26 of the faculty members were given this grant. Okay, means they can take 26 students for their PhD as a PhD research assistants. So these are the accepted projects. Okay, so if you are applying for this project, how will you proceed for this project? First of all, you shall contact with your concerned supervisor. If you both are getting agree on the same project topic, you shall be coming here for the scholarship as a GRA. The golden things in this scholarship, one, you are getting the PhD. Another thing that you are getting the experience of a research assistant for 3 years. That is approved by the Center of Graduate Studies, CGS of UTHM. Okay. The second thing that I want to discuss with you here, I would be sharing the screen for that. Okay. I think you can see the screen. Can you see the screen? Yes, it is visible. Okay. So the main thing that I want to discuss here today is the MIS scholarship. This scholarship is the approved scholarship of Malaysian. This scholarship is called as the Malaysian International Scholarship. Let me find the homepage of this scholarship. I think this one. Yeah. Now, if you see the homepage of this scholarship, this is one of the best scholarships that you can achieve in Malaysia. That is called as the Malaysian International Scholarship. The call for this scholarship luckily would be starting from this March or April of 2024. Okay, so if you see here, the last opening of this scholarship was in April 2023. So this year, I checked myself that this scholarship is not opened yet. So this is also a golden chance for you that you can apply in Malaysia using MIS. What are the privileges of MIS? First of all, when you are coming in Malaysia, many of the students feel one issue that the initial expenses. They cannot afford the initial expenses of Malaysia. So in this scholarship affords your education. It means tuition fees and all initial expenses except your visa and your ticketing. Or I think one ticket, one entry ticket of flight and one last exit ticket. These both are counted in this scholarship. This scholarship depends on the tenure of your research that you are taking as a PhD. Or as a master's student. If you are coming here for a PhD,
this scholarship would be lasting for 36 months, 3 years. And if you are coming for the master's, this scholarship lasts for 24 months. Okay, so according to me, this one is one of the best scholarships that you can get in Malaysia. In this scholarship, there are two scenarios. One, that if you are outside Malaysia, you apply through this scholarship. When you achieve this scholarship, they shall ask you to let them know which university you are acquiring the admission. Means you have to take the admission, just offer letter of that university. If you take the offer letter of that university, you shall share that offer letter with MIS concerned bodies. They, you shall let them know that I have taken the offer letter of this university and I want to take admission in this university. They shall pay your admission fees in that university. And when you come in Malaysia, they shall pay the stipend of each month. I think currently the stipend of MIS and in 2019, it was around 3,500. But I think now it is around 3,000 or 2,500. So it is somehow reduced after COVID. So this one is also a very good opportunity to have the study plan in Malaysia. Okay. So second thing I told you about GRA. And the third thing that I usually focus on is the scholarship that is given by your home country. So if we discuss about the scholarships about the home country, if I take my example of Pakistan, we have the scholarships of Higher Education Commission. What happens in that scholarship? We have the multiple scholarships from the ministry, means from the education ministry or from the presidentials, or means from the Senate. From multiple points, we have a funded scholarship that we call as a HEC International Scholarship. Like you might be having in Somalia some of the scholarships that you go by for having the international funding. But in that scholarship, usually there is one loss. That is, you are gonna sign the bond with your government. That after having the degree of 2 or 3 years, you shall come back in this country and you shall stay there for 2 to 3 years. In my scenario, I got the scholarship of top 100 universities from my home country, okay? And I got the admission in one of the universities of top 100 universities. Okay, means top 100 ranked universities, I got admission. But why I did not join, I'm sharing you that experience. I did not join that scholarship because of only one thing, that was signing the agreement with my country that after completing your degree, you have to come back and serve in this country. I don't know after PhD, what are your plans, or after master's, what are your plans. So according to me, if you ask for my personal opinion, I would be suggesting on first number, that is the MIS. If you come in Malaysia, that one is the MIS that you get, or second one is the GRA. If you have a good correspondence with your supervisor and you are getting any of these three scholarships, then you are one of the lucky person. Okay, if you have further any things to ask, I shall be there. Abdi Nasir. Thank you, Salman. Thank you. Adiftahu. Adiftahu. Wallahi, Wadiyar. Thank you, Mr. Engineer Salman Ahmed, for your insight and time. So moving on, I want to welcome the General Director of SomBank, Mr. Saeed Ali Shire. Before he takes the microphone, I would like to at least shed some light on his background. Mr. Saeed is a very is a highly qualified individual in the field of business management and Islamic banking, having worked in educational institutions and research centers in Norway, the United Kingdom,
and in Somalia. He holds bachelor's degree in bachelor's in science and master's in science, postgraduate diploma, master's of arts. Additionally, Mr. Saeed is an accomplished author and researcher, having published about 15 academic papers in internationally renowned journals and authored 4 books in his professional capacity. Saeed now serves as a consultant to various companies, providing valuable insights and expertise to enhance their profitability and business sustainability. So that is Mr. Saeed, and we look forward to gaining much from him. The mic is yours. Welcome, ladies and gentlemen. Please let's welcome Mr. Saeed Ali Shire. Welcome, Your Honor. And عبد الفتاح هو مهسنتهاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مركهور تيم كا تي هاب. عيدروس يا عبد الفتاح. وان أمهد علينا يا. So okay, ما هنا وكان صومالي. Is it expected to speak English? Ah, okay. Yeah. No issue. So Somali ba kuchita mesh ma. Umad Ali ya markore team ka tiha. Team ka tiha ba umad Ali ya markore. Markala ba dadka ku jira dhalinyarada ah oo naga soo dhaweynaya. Saddex kalmadood baan oran lahaa. Waxbarashada dibadda loo aado waxyaro historical background ah. Baan insha Allah idana share gareyn doonaa hadii la hidmo. Isbeddelka nolosha oo qofku markuu ka tago gurigiisa uu aado waxbarashada dibadda ah, challenge-yada iyo culaysyada ka hor yimaada baan idinla wadaagi doonaa. Sidee loo xushaa jaamacad ama qofka subject-ugu baran lahaa, ama maadadu baran lahaa, ama wadanku wax ka baran lahaana, waxyaaba yar baan ka oran doonaa kadibna talooyin kooban ayaan hadii ilaah idinla wadaagi doonaa. Waa marka hore Soomaaliya wixii ka horeeyey intaysan xorriyadda qaadan, wixii ka horeeyey lixdankii, dad yar baa waxbarashada dibadda u aadi jiray. Meesha ugu badan loo aadi jirayna waxay ahayd wadanka Yemen, oo markaas ahayd wadamada Bariga Dhexe meelaha ugu horeeya dhanka waxbarashada, iyo Masar, Jaamacatul Azhar, labadaasaa u badnayd meelaha Soomaali aadi jirtay. Waxaa soo xigay Talyaaniga iyo Ingiriiska oo iyaga laftigoodu soo saari jiray dad kaadira oo kooban intay xorriyadda la qaadan udiri jiray Talyaaniga iyo Ingiriiska, u badna askar iyo dad civil servant iyo dowladda u shaqeeya. Xorriyadda markii la qaatay, Soomaaliya xiriir dhowbay la yeelatay wadamo kala duwan oo marka hore Maraykanku ay kamid ahayd, kadibna Soviyeetka dhanka shuubiga ay kamid ahayd. Bilowgii hore lixdankii ilaa lixdan iyo afartii reer badan baa waxbarasho aaday Maraykanka, laakiin wixii ka dambeysay lixdan iyo afartii Soomaalida xoogeedu waxay aadan jirtay wadamadii soo shuuciga ahaa, gaar ahaan Soviyeetkii ee raafka ugu badnaaday bay aadan jirtay. Isana dagaalkii 77-ka bacdi waxaa mar labaad soo dhawaaday wadamadii galbeedka oo dad badan baa bilaabay inay aadaan wadamada Yurubta iyo North America. Burburkii laakiin markuu dhacay, markaas ay bilaabatay dad badan oo dhalinyaro ah ay wadanka baxaan oo ay waxbarashada dibadda u aadaan. Wadamada ugu badnaa waxbarashada loo aaday waxaa kamid ahaa weli wadamada aynu dariska nahay sida Kenya iyo Uganda. Waxaa soo xigay wadamada Suudaan, Masar, Malaysia, Pakistan. Mar dambe waxaa la aaday Yurubta bariba aad loo aaday, Bangladesh gadaal bayna kasoo biirtay. Waxaan u malaynayaa maanta nambar badan oo dhalinyaro ah baa dibadda wax kusoo barata. Wadankana Finland alxamdu sidii hore maaha oo jaamacad waa ku badan yihiin, oo magaalo maanta haysan ku qoonayn jaamacado, tayadooda haba kala duwanaa tawaayiriya. Marka hore haddaan intaa kaga baxo historical background-kaas, waan u gudbo isbeddelka qof ku dhacay. Qof dhalinyaro ah oo gurigood hooyadiis joogay oo dugsiga ka baxay ama degree-gii koowaad ku sameeyey gurigiisa, environment ugu yaqaanay, saaxiibadiis, inuu ka baxo environment-kaas oo aaday environment kale, transition-kaas wax sahlan maaha. Dhalinyaro badan baana dhab ahaantii waqti badan ka kulma oo markay tagaan la qabsan waayo environment-ka cusub. Waxaa ka duwanaanaya culture, ka duwanaanaya nidaamka waxbarashada, ka duwanaanaya waxaa laga yaabaa haddii uu dugsare ka baxayna dugsare iyo jaamacad waa kala duwan yihiin. Dugsare mas-uuliyadda intooda badan waxay saaran tahay macalinka, oo macalimiinta la rabaa inay ardayga waxbaraan.
jaamacadda mas-uuliyiinteeda badan waxay saarantahay ardayga oo ardayga la rabaa inuu wax barto macalinku waa facilitator waa knowledge facilitator qofka la rabaa inuu wax barto noodka qaato library fariisto wax akhriyo wax diyaariyo waa ardayga marka transitionkaas qofku gurigooda hooyada isu ka tagay environment yaqaanay uu tagay environment soo qaan wax sahlan maaha nidaamka waxbarashada macalinku baa walba jabtar ku siinayay kula xisaabtamayay kugu qaylinayay su-aalo ku siinayay iyo environment cidnaha aysan kula hadleen semesterka marka la gaaro imtixaan lagaa rabo arrin sahlan maaha laftigeedu environment kugu cusub oo waxyaalo badan oo dhalinyarada waqti ka lumiya sightseeing magaalo daawasho meel la fariisto dhul la isku sawiro waqti badan ka lumiya iyada laftigeeda ma sahlana wadamada qaarkood waxaaba laga yaabaa culturally iyo religia diin ahaanba inayba u ardaygu challenge kala kulmo imtixaana laxagee ka cunta saacadee la tukada see loo soomaa fallaa alxamdu bari hadda waa soom baa la isku raacay laakiin haddaan idin ka sheekeeyo aniga markii aan tagay qurbaha challenjyadii aan la soo kulanay waxaa kamid a xilib xalaale meeshaan ka heli lahayn saacadihii la soomi lahaa masaajid lagu tukada ma leh marka challenjyadu ma sahlana dhabahaantii challenjyadu ma sahlana dhabahaantii waxaa kaloo iyada lafkadu challenge qofka ku ah dhalinyarada ah galbeedka iyo wadamada inteeda badan waxaa jira arday macalimiin ardada la talisa student counselor baa jooga dugsiyada sare oo ardadu la fariistaan oo ardaygu hobbigiisa u sheegayo maadooyinka strongku yaha u sheegayo aspirationiskiisa wuxuu jeceliya u sheegayo wuxuu akhriya u sheegayo homarkaa guidegareynayo hagayo oo dhahayo maadadaasaa ku fiican tahay baro maadadaasaa ka bixi kartaa baro maadadaasaa mustaqballe baro marka inaga waxaas waxaa jira magasiino iyo journaalo soo baxa oo ka hadlaaya tobanka shaqe ugu fiican in terms of in shaqo la helo ama ugu dakhliga fiican adduunka inaga waxaasoo kale ma jiraan laakiin maanta wadamada intooda badan waxaa soo baxa xiliyadan oo kale journaalo iyo magasiin iska hadlaaya iyo cilmi bugaag subjectigee la bartaa kee ugu shaqo badan kee markiiba shaqo la helaa kee quality of life ay fiican tahay sidoo kale jaamacadihi wax laga bartaa jaamacadihi high standard marka waxaasoo dhan inagu ma harino marka qofka dhalinyarada ah markuu wadamada dibadda tago waxaa laga yaabaa marka hore waxaa iska hor imaanaya qofku wuxuu jecel yahay iyo wuxuu ku fiican yahay ayaa dhibaato ka imaanaysa waxaa laga yaabaa qofku inuu wax jecel yahay laakiin wax ku fiican yahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waalidkuba inay kula tirdhahan maadada qaado laakiin maadada aysan ahayn maadou ama ku fiican yahayn aysan ahayn ama aysan noqon maado uu jecel yahay mararka qaarkood waxaa dhici kartaa waxyaabaha mustaqbal kale oo laisleeyahay way fiican yihiin iyo waxa qofku ku fiican yahay inay iska hor yimaada waxaasoo dhan dhib male waxaasoo dhan dhib male anigu waxaan aada u xoojin lahaa dadka dhalinyarada oo raba inay qurbaha aadaan waxa u horeysa oo ay ha samaysteen marka objective ha samaysto ad why am I going to study abroad maxay taha ujeedada raba inaan wax uga barto dabeeda hadafkaygu muxuu yahay ma waxaan rabaa inaan raaco dadkaas waxaan idiin sheegayaa the last 10 years waxaan ka shaqeyn jiray soomaaliya waan ka naxaa dhabahaantii markaa arko dhalinyaro 100,000 150,000 200,000 oo dooro la geliyay waalidka ku dhibtoodeen hantidoodii u xaraasheen oo masare markay soo laabtaan waalidka niyajab ku abuura waxba aan baran imtixaan hadday galaan jaamacadaan ku baasi shaqa aan ku baasi karin beskood aada u leeyahy markaa arko dhabahaantii aad baan uga naxa last 10 years shaqooyin baan imtixaan baan qaadaynay interview baan qaadaynay waxaan gaarnay heer wadamada qaarkood and I'm not going to mention now ardada kasoo baxday CV-gooda aan qashin ku darno waxaan gaarnay heer jaamacadaha qaarkood qof kasoo baxay CV-giisaba qashinka lagu daro marka la arko already aan exclude garayno wadamada qaarkood iyo jaamacadaha qaarkood marka waxaa dhici karta qofkii intuu waalidkiina dhibo isagiina isdhibo hadhuusan saxbo la soo laaban marka si taa uu qofku uga badbaado cumrigiisaan uu haysto iyo fursadaan u haysto waana nimco waa fursad waa chanis in qofku awoodi karo waalidkiisu awoodi karaan in waxbarasho dabada u diraan oo qofku exposure u helo environmentkale wax kusoo barto culturekale wax kusoo barto waa fursad dhabahaantii laakiin si qofku uga faa'iideysto fursadaas waa inuu su-aalo critical isweydiiyo waymaxay dabada wax kusoo baranaysa waa inuu isweydiiye su-aalo way waalidka kharash u gelinaysa waa inuusan dhihin oo kaliya dhalinyaradoo dhan waa baxday saaxiibadoo dhan waa baxeen wadanka waxbarasho ma taallo cudurdaarkaasay la yimaadeen cudurdaarkaas qiimo ma leh su-aalo critical raba qofku inu isweydiiya waaya dabada wax uga soo baranaysa waayo culayska waalidka waxu saaraysa waa in qofku mentally uu isu diyaariyo environmentiga cusub aaday uu isu diyaariyo waxaa marka key ah anu waxaan dhalinyarada kula taliyaa inta aadan xulan subjecti iyo university iyo wadan waxaa marka hore xulataa professionka aan ka shaqaynahay anu waxaan rabaa inaan noqdo professionkaas inaan barto accounting baan rabaa inaan barto economist aan rabaa inaan noqdo waxaan rabaa medical doctor inaan noqdo macalin baan rabaa inaan noqdo psychologist aan rabaa inaan noqdo qofku waa inuu marka hore xirfadii xusho
طبعا سوي حفظ او حشر وين وحخري اكسبلور جريو سب شقوي كل دوان ضد كل دوان ورجته حرفت مركا حولتين كبعد ايا وحا لي سويديا وطن كا وقف يعد كان عاد وقف يعد وحلقيا مركا قار كوت كان عاد وقار سنه سنه باهين كان عاد وقف يعد وحلقيا وطن كو قار سنه انه سنه هي وطن مد وقف يعد مركا انا وحا دريا كل تلنيا انت سن تبدا ادين كريتيكال كويشن هاي سويديين حرفتي بروفيشن كي وربي لها قف كان انه كشقيست مستقبلك تايتل كي مقعيس الراعي لها وحي لوغو ياري لها مركو هوري وقتها قري انو كبار عندو كدبنا هاي سويديو سبجكت تيغاس جامع عندو كفي عن وطن كيو كفي عن قف كوحو لو كل ميا تشالنج فرا بضن بو لو كل ميا مركو وانو منتري او دياري هاي وانو دياري هاي مركو قف كوحو حوش مركو البروفيشن كدبنا او سويديو جامع عندو كفي عن كدبنا او سويديو وطن كيو كفي عن ما جامع عندو كفي عن كدبنا او ميشا ابلاي كريو هدي دقاله وقت يعني وقت أتقلنيس ودقاله أتقلنيس وغيب كمان النورش هذا أتقلنيس وحد دقالها هي وقت يعني النورش هذا أتقلنيس هن قدين وحد وقت وحكو ترايا مركز سؤال وتد وحكو ليس وحكو كورنايا هن قدين يس نقول كلي قربان تجي بعلاقة مسكوش الصوري عنده ترى هذا حبلا صلاة بريس نقول كلي والد كين هذا نيت شذي هذا جينا وقت سكمل وروجه وريك هذا دي شيء غاي وضمه بدن جامع هذا بدن واكسكلود كرينا simply because waxaan aragnay markii 20 imtixaan qaadid oo ay hal imtixaan ku baas waayaan oo interview ugu yeertid waxa qofka raad xubba fahansanay wadamada qaar kood aanaba physically tageeba oo arkayba inay sameeyaan xaalad ka xog ah markaa waa muhiim qofka in waqti badan galiyo dhalinyaradu helay baa duu qadaray halaan oo xaq ah tagaan wax barashadii halaan inta badan challenge waxa ku noqdaa ee dhow waxa ku noqdaa waxa ku noqdaa time management iyo waqtiga soo maamulina waxa laga yaabaa qofka in luqadda english wadamada luqadaha kale wax lagu barto qof markuu tago waan ku xadbiyaan oo qaato ee luqadda kale laakiin wadamada ingiriiska wax lagu barto inaga iskooladeena ma daama ingiriis inta badan ku baxaan ee laakiin waa ka xumahay iyadoo ardayga laga yaabo dugsi sare inuu ingiriis ku qaatay wani luqadda ingiriiska aad ugu liitaa marka waxa dhici karta qofka markuu tago meesha in luqadda ku adkaato waxa dhici karta inay ku adkaato ee laqabsigi wax barashada sare note ka soo qaadan lahay ku adkaato soo casharka u diyaarin lahay ku adkaato ومركز ما أردني مركز مش عايز كوروران ومركز دم باني جروبا وقرروه هما وميلها وتهريبه لأن يرى بدن بقى مركز ودم ده تجان سي تهريبه تهريب تقيبه المحاكاة مركز لباري قف كي أو حبر شدي كحوم هذاي لقب سواي نية شبي سير وسام كله من أمك تي والدك مركز وحيابها كي جا وحاكم ده قف مركز شعادة تجوا مهم قف كي روش عادي هلا قف رت ليه ومهم وينو قف إسيقانه وهدول لقده كليته ama madoyinka ee asaaska ah foundationka xisaabaadka iyo xarbidka kulliyto koorsooyin waxa jira access courses bixiyaa inta badan leeyihiin luqadda classes bay leeyihiin waxa sidoo kale jira madoyin loogu talagalay jacada intooda badan leeyihiin ardayga baraya sidee note ka loo qaata class baa soo galeysa 400 arday ama 500 arday baa fadhiya macallin baa halkaas soo istaagaya ama sabrada waa weyn 4 score saar buu ku qoraya ama powerpoint uu isticmaalaya ama uu isticmaalaya whiteboard ama qalab kaanta maqasiga isticmaalaya laba saddex saac oo hadlaya oo iska baxaya adiga waxa laga yaabaa maxaa keyboard soo noqortaa maxay tahay meelaha muhiimka ah noqorto sidee buug loo akhriyaa buug 400 kumbeej 800 page aad u leeyahay soo akhri sidee wixii loo diyaariyo marka koorsooyin bay leeyahay jaacad laga qaato waa muhiim ardaygu markuu tago inuu ardada fresh ka ama ha noqdeen postgraduate ama ha noqdeen undergraduate waxay leeyihiin xafiiska ardada waxaa jira koorsooyin loogu talagalay ardada oo lagu guide gareeyo waxyaabaha lagu baro sida note-ka loo qaato sida buugga loo akhriyo key points kase loo gala soo baxo imtixaan kase loo diyaariyo just to give you an example anoo nin weyn ah maanta qurbaha waliba Soomaaliya markaas wax ku barto ilaa diploma laba sano ku sameeyay oo maadada waliba ku fiican baan tagay laakiin waxaan tagay culture waxbarasho oo ka duwan culture ka raqaanay meesha Soomaaliya iyo wadamada dunida istaxdintooda imtixaanku yahay xifdi waxaan tagay meel imtixaanku yahay fahan hal su'aal baan loo kale oo analyze gareeya afar su'aalood oo mid ka dooro waana imtixaan saddex saac loo fadhinayo aniga waan awr baan ku dhameeyay waa toban page baan qoray waas la yaabana waas ka kacay laakiin ardayn saddex saac bay fadhiday maalinta imtixaanka la soo dejiyay waxaan ku baasay xuduudii 50% inta lagu baasay aan ku baasay anoo xanaaqsan baan macallinka ku tagay waayo buug almost inaa xifdiyaan ku dhawaaday macallinka wuxuu arkay professorka inaana fahamsanayn qaabka imtixaanka loo galo wuxuu soo qaaday ardadii kale imtixaanaadkooda arday ugu yaraaba 70 page 80 page qoray anigana waxaan 10 page dhameyn baan qoray
marka mararka qaarkood environment-ga waxbarasho ee waddanka aad tegayso waa inaad fahantid, qaabka imtixaanaadka loo galo waa inaad baratid, haddii kale waxaad ku dhacaysaa khaladaad yaryar oo marka dambe aad dhihi doontid wardhiyo inaan saa ku dhaco maahayn, inaan saa ku dhaco maahayn. Marka anigu talooyinka guud baan idin soo jeedinaya, time management waa muhiim, dadka dhalinyarada inay bartaan waqtigooda say u balansi garayn lahaayeen, timekooda isugu balansi garayn lahaayeen, iyo timeka waxbarashada iyo timeka socializing isugu balansi garayn waa muhiim. Waa muhiim qofku inuu soo laabto hadafka inaad gaarto waa muhiim, laakiin hadafka markaa gaartid maxaa noqotay? Dhalinyaro badan baa qur-aanka hilmaama, salaadii hilmaama, cibaadaadkii hilmaama, akhlaaqdii hilmaama, dadnimadii hilmaama, culturekii hilmaama, bini-aadamnimadii hilmaama, oo waxay noqdaan isbedela. Waa muhiim qofku inuu culturekiisa ku dhigan yahay, diintiisa ku dhigan yahay, luqadiisa ku dhigan yahay. Saaxiibadu waa kii, waa inuu qofku helo tiim saaxiibba khayrka isugu dardaarmaan, wax wada akhristaan, wada cibaadaystaan. Halka wadan oo anigu hadda soo far oo aan sheegi karo wadamada intooda kale ma sheegaayan, oo dadka wax ku soo bartay shaqaalaysiintooda aan ku farxa jiray last 10 years, dhab ahaantiina intooda badan ay ahaayeen dad academicalna dhisan, akhlaaq ahaan iyo diin ahaanna dhisan oo wadanka Pakistan. Dadka wax ku soo bartay wadanka Pakistan academicalna waa dhisan, akhlaaq ahaan waa dhisan yihiin dhab ahaantii. Marka waa muhiim qofku markuu tago meel culturekiisu yahay conservative keena socialbo, qofku diintiisu ilaashan karo, masaajidkii leh, cibaadadii leh, cunto xalaala leh, inuu raadsado muhiim. Marka jazaakumullahu khayr, anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya, oday baan ahay, talo guud baan idinsiiyey, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Meeting kalaan gelaya, laakiin I will be around in and out, haddii su-aal iyo wax soo baxaan waa ka jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Saciid Cali Shire, agaasimaha Soombank. Waxyaabihii uu noo sheegayna aad bay muhiim u yihiin ardadeena Soomaaliyeed, waana maqasheen sidaan filayo. Pointyaalka mainka waa inaad dadaal dheer lahataan, inaad fursad u aragta TikTok lagu sameeyo ama maaragtay caan lagu noqdo maaha markaad waddanka dibaddiisa tegtid, waa inaad fursadaasu cilmi ugu faa'iidaysataa. Culturekaadii iyo Soomaalinimadii iyo diintii nagula aqaanay waa inaad geysaan caalamka. Maasha Allah, qof walba oo culimo ah caalamka Soomaalida qur-aan laguma gaaro u yiraahdaa. Saas oo kale inaad magaceena sii dheereysaan sida uu nooga sheegay agaasimaha, aad ayuu u mahadsan yahay. Our next speaker will be Abdinasir Hirsi. If I say something about his background, Engineer Abdinasir Hirsi, he's a PhD candidate in electrical engineering at UTHM University. In other words, the University of Tun. Just remind me the name, I forgot. University of Tun Hussein in Malaysia. Hussein, yes, in Malaysia, mashallah. And he also serves as a graduate research assistant in at the Advanced Telecommunication Research Center at the university. He holds a bachelor's degree in telecommunication engineering from MAJU, which I think is Muhammad Ali Jinnah University in Pakistan. And then he has MS in electrical engineering from Bahriya University in Pakistan also. Abdinasir, he is a certified in Cisco Fortinet network security and cybersecurity with over 2 years of experience in network infrastructure or security. And his research interests includes massive MIMO, M-I-M-O system, cybersecurity, which is very important thing for our community, computer networks and wireless communication. Engineer Abdinasir Hirsi, wuxuu ka hadli doonaa dhegeystayaal arday mudan iyo almar weyn, wuxuu ka hadli doonaa waxbarashada bachelor-ga Malaysia, khibrad dheerna wuu leeyahay. Abdinasir, ila soo dhaweeyay, asalaamu calaykum. And thanks for introduction. Aad iyo aad baa umahadsan tahay ardayda iyo guest speakers-ka kaleeto, aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Engineer Salman oo iga horreeyay, iyo Gudoomiye Saciid oo runtii anigu ruuxadayda su'aalo badan aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo hadduu sessionka dhammaado, hadduu nala sii joogo. Wax badan buu noo iftiimiyey, aqoon badan buu nala wadaagay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa Cabdiftaax iyo tiimka T-Hub agaasimaha,
عيدروس دمان بهذتي تيهب iyo ardayda T-Hub ku xiran oo mar walba fursadaha iyo chance-yada la soo bandhiga ka faa'iideysta aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa aad iyo aad baan u salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waqtigu aad buu kooban yahay waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan soo koobo macallin baan iska ahay oo macallinku wax weeye maanta dhan buu iska hadlayaa laakiin waa soo koobayaa aniga waxaan xoogga saarayaa waxbarashada iyo fursadaha wadamadan Pakistan iyo Malaysia wadanka Pakistan 7 sano ku noola aad iyo aad baan u fahansanahay waa wadankaygii koowaad weeye waa wadankaygii koowaad markii Soomaaliya laga yimaado Pakistan Malaysia waxay noqonayaan wadankaygii labaad maadaama aan PhD da ka diyaariyo marka ardayda waxaan kulankan ugu talagalay kulankan wax faa'iido doona ma jirto just in ardayda aan ku hagno meelaha ay fursadaha yaaliin meelaha ay wax ka baran karaan arday badan ba macallin u ahay arday badan ba kulan noocaan naga cusaday marka sidaas aan wax weeye ma aragtay aan u soo qabo qaabilni kulan noocaan marka waxa rabaa insha Allah inaan screen ka idin share gareeyo waxaan focus ka saari doonaa insha Allah inaan ka hadlo waxbarashada labada wadan si good gaar ahaan waxbarashada graduate ka undergraduate ka oo bachelor ka graduate ka oo master ka iyo post graduate ka halaga yaba arday post graduate inaysan bajirin oo PhD danaynaysa hadii ay danaynayaan insha Allah si gaar ah ayay ila soo xiriiri doonaa waana ka caawin doonaa fursadaha waxbarashada master ka iyo PhD da ardayda sida khaaska u doonaysa insha Allah aad baro caawin doonaa gaar ahaan wadanka Malaysia iyo Pakistan insha Allah doonaya waxbarashadu faa'iideedu waxa waaye qofku waxay siinaysaa inuu aqliyan, maskaxiyan, soos iyo bulsho ahaanba uu kor u kaco ama u kobco. Waxay qofka siinaysaa inuu micno ku dhex yeesho bulshada. Marka halahaas waa xarabaa inaan ka soo qaato yani muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Marka maxay tahay ujeeddada aan u promote gareynayo ardayda inay ka wax ka bartaan Pakistan iyo Malaysia waa laba wadan aan wax ku soo bartay haddana Malaysia aan ku suganahay oo wax ka bartaa marka waxaan ogahay labada wadan waa wadamo Islaam ah culture-ka waxa weeye wax badan injineer Nasir afwan hal mar aan ka dhaxgalo waa Fatah isku xirihi ogaha waxa ay hoos baxday agaasimaha Soombank inji Haaji Saciid Cali Shire saaxib xogaha naga codsaday markuu hadalka dhameeyay anoo waa ka tagay hadalkii haajiga uu fasaxan yahay insha Allah goorti uu fursad helana uu naga soo wardooni kara sadii su'aalaha ka soo gaari kara hadii uu ka soo gaari weeyana dhibaato ma leh insha Allah odayaasha kale ayaa ka sii jawaabay aad bay inuu maasay salaam aleykum wa socon kartaa waay wadamadan Malaysia iyo Pakistan xiyaabo badan ayaa culture ahaan iyo environment ahaan ka wada simanahay oo ardayga Soomaaliga haduu u tago wadamadan Pakistan iyo Malaysia dhaqan ahaan iyo culture ahaan yani wax weyn ma dareemiyo danka costiga qiimaha waxbarashada iyo macaddada iyo labada wadan inkastoo ay kala qaalisan yihiin oo waxbarashada Pakistan ay aad raqiis u tahay waxbarashada Malaysia xoogaa qaali tahay jaamacadaheeda waana idin la wadaagi doonaa jaamacadaha 20 jaamacadood oo ugu sarreeya wadan kasta wadanka Pakistan haday noqoto iyo wadanka Malaysia haday noqoto tuition fees-ka markii laga hadlayo wadanka Pakistan ardayga waxa laga qaadayaa lacagta local-ka ah ardayga waxa loo xisaabinayaa sidii qof wadanka u dhashay laakiin Malaysia markay noqoto waxa hadlay inta badan ardayga laga qaadaa as a international fee fee-ga arday international kaasoo xoogaa ka yara badan marka hadaa doonaysa Malaysia inaad wax ku barato tusaale ahaan master-ka iyo PhD-da oo kaleeto engineer Salman ayaa wuxuu ka soo hadlay fursadaha scholarships-ka aad xariisan karto oo key koowaad oo MIS iyo research grants ka aniga iyo isagu aan Malaysia ku nimaanay waxna ku baranno oo runtii ah inaad ma taqaana jaamacadina ka shaqeyso oo wax ka barato gelina aad jaamacadda ka barato gelina aad ka shaqeyso oo aad
isku filnaatid oo jaamacadaada adigu iska bixisid noloshaadana aad iska bixisid jaamacaduna ay supervisor-kaaguna uu siinayo khidmad waxa weeye noloshaada iyo waxbarashadaada isaga bixin karto marka taasna waan faahfaahin doonaa hadduu alla yiraahdo haddii aad wadamada wax ku barato waxaa la kulmaysaa arday aad u fara badan oo soomaaliyeed iyo arday ajaaniba oo wadamada u dhashay marka halkaas ruuxadeeda waxaad ka helaysaa networking aad u sarreeya malaysia intaan joogay iyo intaan pakistan joogay network fiican baan ka helay hadday noqoto wadamadaas dadka u dhashay iyo hadday noqdo arday soomaaliyeed oo gobollada soomaaliya oo dhan ka kala yimi marka waxaan focuska saari doonaa oo presentationkayga focuska saaraya fursadaha iyo opportunitieska labadaas wadan ujeedada aan ka leeyahay presentationkana waxa weeye inaan ardayda ku hago sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadahaas waxbarashada ee wadamadaas pakistan iyo malaysia isla markaasna aan ku hagi lahaa yacni wadooyinkii ay mari lahaayeen waxaan xoogaa sharxi doonaa programiska laga barto wadamadaas processka admissionada iyo wixii maaragtay support iyo aad u baahan karo ardaygu qaabku u heli lahaa oo dhan insha allah haduu alla yiraahdo marka tablekan waxaan ku soo koobay labada wadan programiska oo kaleeto fildiyada inta badan laga barto wadanka pakistan ardayda soomaaliyeed ee joogta inta badan waxay ka bartaan undergraduateka iyo graduateka arday postgraduate kuma aan arag wadanka pakistan aad bay u yar yihiin waa number aad u yar marka undergraduate iyo graduate maxay kala yihiin undergraduateku waa bachka graduatekuna waa masterka wey postgraduateku waa PhD-da iyo wixii kasii dambeeya marka inta badan wadankan malaysia ardaydu intaba way isugu jiraan undergraduate graduate iyo postgraduate arday fara badan oo soomaaliyeed ayaa PhD-da malaysia ka diyaarisa marka filiyada ugu badan oo laga barto labada wadan ama wadanka pakistan oo kaleeto ardaydu waxay u badan yihiin engineering iyo medicine intaan ka arkay waxaa soo raaca waa business iyo social science filiyadaas soo raaca wadankan malaysia sidaas oo kaleeto aada waxaa looga bartaa engineeringka iyo IT-ga medicineka xoogaa aada ugu yaryahay iyo filiyada kale marka dhanka medicineka markay noqoto haddaad rabtid inaad medicineka baratid wadamadan pakistan iyo malaysia ardayga soomaaliyeed waxaan ku encourage garaynayaa inuu pakistan focuska saaro maadaama pakistan ay ka kharashjaban tahay malaysia malaysia xoogaa waa very expensive jaamacadda waxaa laga yaabaa semesterka keliya ama sanadka keliya inaad shubto $20,000 marka xoogaa malaysia waa expensive haddaad anugu waxaan ka hadlayaa scholarship ka hadli maayo as a self-finance qof iskiis waxbarashada isaga bixinayaan ka hadlayaa marka waxbarashada malaysia iyo pakistan marka ay noqoto waxaa 100% jaban pakistan waxaa laga yaabaa semesterka oo dhan haddaad engineering baranayso inaad ku dhigato ilaa iyo $500 ama $600 markaad joogtid malaysia semesterka waxaa laga yaabaa celcelis $1,000 ilaa iyo wixii ka badan inaad ku dhigatid marka xoogaa farqi aad weyn baa u dhexeeya admission processka tusaale ahaan markaad rabtid arday soomaaliyeed aad tahay aad doonaysa inaad pakistan wax ka barato waxaad u baahan tahay marka koowaad in admission jaamacadeed laguu soo saaro jaamacadaha pakistan kadibna lagu xareeyo warqada la yiraahdo NOC-da oo wasaaradda arrimaha Higher Education Commissionka pakistan lagaaga xareeyo kadibna waxaa ku xigta warqada saddexaad oo ah grant letter oo wasaaradda arrimaha gudaha marka processkaasaa la maraa malaysia markii la joogo waxaad u baahan tahay marka koowaad inaad admissionka jaamacadda aad apply garayso adigoo isticmaalaya portalada jaamacadaha kala duwan haddii aad u baahato in lagaa caawiyana waa lagaa caawin karaa mushkilad male bahdatii hab iyo annagu waa idinka caawin karnaa markaad admissionka xareysato fiisaha waxaad ka xareysanaysaa qolyo la yiraahdo EMGS oo online ah markaad EMGS-ka ka xareysato directly waxa weeye wadankana usoo geli kartaa registration-kaaga samaysan kartaa jaamacaddaada sidaas u bilaabi kartaa marka waxaan rabaa ardayda inaan ku dhiirigeliyo qofkii doonaya inuu xareysto fursadaha waxbarashada malaysia oo kaleeto inuu iskiis ama directory u xareysto ama dad asxaaba ama dad uu yaqaano uu ku kalsoonaan karo uu la xirin si ay uga caawiyaan inta aad mataqaanaa
companies ama cid kaleeto oo kaleeto aad la xiriir lahayd oo commission fara badan ku saarin lahaa. Marka waa haddii aad doonayso inaad wadamadan wadankan Malaysia aad wax ka barataa rabtid. Sidoo kale wadanka Pakistan waa laasim inaad hesho qof processkaas oo dhan kuu dhameeya. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ku muujiyo farqiga u dhexeeya Pakistan iyo Malaysia markay noqoto program. Haddaad Pakistan aad jaamacad ku xariisato, tusaale ahaan filliga engineeringka oo kaleeto, marka aad tagtay aad isku daydo inaad bedelato, optionkaas wuu kuu bannaan yahay. Waad bedelan kartaa program kasta, aad bedelan kartaa jaamacadda, bedelan kartaa, mushkilad ma jiro. Laakiin Malaysia markay noqoto jaamacadda programkaaga ma bedeli kartid, jaamacaddaadana ma bedeli kartid. Haddaad Malaysia waad dabacdo inaad programkaaga jaamacaddaada haddaad isku daydo inaad bedesho waa inaad waddankaysa ka baxdaa. Marka ardaygii danaya inuu Malaysia ama Pakistan taasna waa aad iyo aad muhiim u tahay. Marka 20-ka jaamacadood ama 20-ka jaamacadood oo ugu fiican waddanka Pakistan waxaa ka mid ah jaamacadda la yiraahdo NAST, waxaa ka mid ah LAMS, waxaa ka mid ah jaamacadda la yiraahdo AKU. Mid walbana waxay ku fiican tahay fieldiga ku fiican tahay. Tusaale ahaan jaamacaddan aga khan oo kaleeto waxay ku fiican tahay medicalka ku fiican tahay. Jaamacadda Lahore University waxay ku fiican tahay dhanka management science ku fiican tahay. NAST waxay ku fiican tahay engineeringka iyo IT-ga. Jaamacadda Punjab University fieldiga kala duwan oo aad u badan ayaa lagu dhigtaa. Machu waxay ku fiican tahay IT-ga iyo engineeringka. Machu iyo Bahriya waa labada jaamacadood aan ka kala dhigtay bachelor iyo masterka, iyagu ruuxadooda waxay aad ugu fiican yihiin waa IT-ga iyo engineeringka. Wax caafimaad leh caafimaadka ma bixiyaan. Markii laga reebo jaamacadda Bahriya oo leh campus caafimaadka, laakiin Machu ma bixiso. Jaamacadda UAT oo kaleeto UAT engineeringkay bixisa. Marka haddii aad rabto inaad Pakistan waxbarasho u tagtid, laba option baa haysataa: inaad scholarship safaarad aad ka iibsato, safaaradda Soomaaliyeed ayaa iibisa scholarships, taas waa option. Optionka labaadna waxa weeye inaad adigu iska inaad jaamacadda aad u xariisato adigu aad iska tartiib tartiib installment per semester inaad iska bixisid. Scholarships directly ah oo ay dowladda Pakistan bixiso ma jirto, waxay kaliya dowladda Pakistan ay siisaa safaaradda. Safaaraddana waxay ka iibisaa ardayda ka iibisa. Marka waa inaad safaaraddaad ka iibsataa. Engineeringka oo kaleeto ilaa 5,000 oo dollar, 6,000 oo dollar bay ka siinayaan. Caafimaadka oo kale ilaa 10,000 oo dollar bay ka siinayaan. Marka haddii aad danaynayso inaad Pakistan aad wax ku barato oo scholarship, waa inaad safaaradda la xiriirtaa adiga oo sii dhexmaraya qof meesha jooga oo kaa caawiya. Haddii aad rabto inaad jaamacad iska aad u xariisato oo aad adigu iska isaga bixisidna, waxa weeye way kuu fududahay. Labada optionba waa haysataa. Jaamacadaha liiskooda oo dhanna waa kuwaas. Sessionku markuu dhammaadona materialka waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Jaamacadaha ugu fiican oo Malaysia, jaamacadda la yiraahdo UM, UKM, UTM, UBM, USM, UITM. Jaamacadahaas oo dhan arday Soomaaliyeed oo kala duwan baa dhigta. Marka jaamacadahaas oo dhan fieldiyo kala duwan, jaamacaddan anigu aan ka tirsanahay oo aan wax ka barto jaamacaddan UTHM baa layiraahdaa waxay aad ugu fiican tahay engineering programiska. Waxaan rajaynayaa waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu badan, jaamacadda ugu badan ardayda Soomaaliyeed ay dhigtaan markii Malaysia noqoto, sababtoo ah way yara jaban tahay markii loo fiiriyo jaamacadaha kaleeto. Waxayna ku jirtaa daana khaldarayn 10-ka jaamacadood ugu sarreeya waddanka, waana jaamacad dowliya. Marka haddii aad u baahatid UTHM oo kaleeto, wixii macluumaad insha Allah waxaad igala soo xiriiraysaan ama detailskii waxaan idin siin doonaa insha Allah meelahaad igala soo xiriiri kartaan. Waan idin ka caawinayaa wixii fursad iyo jaanis aad uga baahantihiin jaamacaddaas oo kale insha Allah dooliraan iyo jaamacadaha kale. Marka ardayga maxaa looga baahan yahay? Marka waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah documentationka passport. Malaysia jaamacaduhu intooda badan waxay ka rabaan English test sida IELTS iyo TOEFL. Marka laba optionba inta badan ku siinayaan. Haddii aad haysato okay, haddaadan haysanna jaamacadaha waxay ku siinayaan English program semesterka koowaad, kadibna waxaad bilaabi kartaa programka jaamacadda
لكن هذا هو واجب إن السوق بيسا إنجليش تيستيكا لكن مركة باكستان نغطو واح إنجليش تيستيكا أولي سويديا مجرتو إن وحلقة بأهي هي حدي أد شهادو دوكسي سرا أد حيسوتو أو باش ربطينا دياريسي أما حداد باش حيسوتو أد مستر ربطينا دياريسي إن الدوكومنتية دا أد أصو تستيقسو سيدو كاليتو هذا مستر دونيسو وحلقة بأهي research proposal iyo PhD hada doonayso waa muhiim waxa lagaaga baahan yahay statement of purpose warqadaasna waa lagaaga baahan yahay recommendation letters hadii aad master iyo PhD doonayso waa ina recommendation letters aad ka soo qaadataa macallimiintaada jaamacadaha wadanka macallimiinta waa inuu macallinku ahaada macallin ilaa PhD haysta haduusan ahayn macallin senior ah raasho aad bay muhiim tahay warqada motivational letter waa dokumentiyada ugu muhiimsan marka aad master iyo PhD aad raadinayso سيجار مركا عاد افتاحو وقت وقت بوجري هانو مالينيا ما سي ودان كرا إلا يصدح دقيق ومكسو كوبي كرا آد بنويري هاي صدح دقيق وقسين انجنير صدح دقيق وقسو كوبي إن شاء الله وسو كوبي undergraduate studies مركا سيجار وهالو ودامدا ماليسيا باكستان باكستان labada option ba haysataa ina scholarship directly safaradu uga raasatid ina si iska yaad u raasatid process ka oo dhan iyo qaabka aad admission ka u maraysid labadu way kala duwan yihiin marka adigu aad iska isaga bixinayso self finance ay tahay waa inaad jaamacad qof halka joogo ku xareeyo admission ka iyo NFC da iyo warqada fiisa intaba uu ku soo saara Malaysia sidaas oo kale to in aad jaamacada aad xareysato kadibna aad فيسا هاد كو حجيسو أدقو أو كحرينة فيسا وحلقة حرية قولي هالي رادو EMTS and graduate studies مركان كهادلو ماستر انت بادن process admission هو سيم لكن أردقة دولة إنو ماستر باكستان و كبرتو انت بادن وعلا اسكب بحينية واح scholarship أو ماستر ما أن أرك مركز لجر ريبو scholarships أي بحيان Islamic Bank قليها Islamic organization كليرا مركا برنامج كاسو كليت إن تراسيتو إنت بدل نوحان أوجهي إنت أوجل كيجا إن السفاردو الصومالية أي لو كل هذا هاي أو أي أرض إنت بدل إياه في سوقاتك لكن ستوسا أرض إنت بدل سايس كبحية مركا هذا دوني سينا بمستر باكستان أو كلك دياريسيت وإن شاء معلو وحرية في سال وجو بروسيس كريا كده نجا معدتها. أنت بدل في استراتيجية كده معلها باكستان أد بوتشمين أد يأد بوتشمين. وعكوسه هري ماليزيا ماليزيا وحوي ساس وكلته كده معدها لو حرينيا في سال وجو بروسيس كرينيا كده نجا معده وبلا بس. مركا ماستر كا أوبشن هذا أكو إيمان كرتوا مع حي إن ماليزيا سكولرشيب أتكو تمادي أما إن أتكو تمادي برامج كان عن بي جي دي وكو إيمانه أو تي آر إيه اللي يراد غراتويت ريسيرش أسيستنسي سوغو مسترانو والي هلا مركا واحد لغا يبقى هيا إنا تاي أرضي كمبيتيتيف هايلي ماركتي كمبيتيتيف ما داما ضد بدرا أي أبليكيشن كاسو حرينيا وإن ILTS كا أما إنجليش تيستي آد حيستا يو توفل كا أوكاليتو أما توفل كا أما ILTS كا حيستا سوغو كاليتو وإنا بروبوسل حيستا وإنا دمتغان هتاد بريساج ببليكيشن سميسي إنتا باش كا وكجرتي هيا ما سينا يبقى هيا سي آد جرانتي كا وهشيت PhD دو ماستر كي لامي تاي وحرجينا يا إنو سنجرين أرضي PhD يا حل كان دانينا يا لكن هدو شلو إن شاء الله سيقار هاي لسو حريرو وحي information أو با هاي أودن وان سين دونا إن شاء الله ما دام وقت بكومي يعني مركا حدي أضبا هاتو يعني معلومات كسابسان وحبرشادة ماليزيا يا باكستان يو process كفيسها يو admission كا يو حيبهاس waad u baahatay inaan ka caawiyo waad ila soo xiriiri kartaa waxaad igala soo xiriiri kartaa website-kaas waxa ku qoran information keyga oo details ah hadii aad u baahatid inaad macluumaad iyo xeebahaas maadaama waqtigu aad u kooban yahay waxaan rabaa inaan ardayda Malaysia rabtay inay wax ka barato engineering iyo IT-ga aan ku dhiirigeliyo inay soo apply gareeyaan jaamacadda UTHM jaamacad aad iyo aad maaragtay wareegsan حوا أوتشبان أرضيدا شبهان مركا الدي أضبها تين لو حريو كان معها كان معدا نيو تي إتش إم ديار بنكون هنا كعاونا إن شاء الله دول إيران.
waxaad igala soo xiriiri kartaan websitekan iyo emailkan iyo whatsapp numberka haddii aad u baahatid insha allah wixii caawimaad oo dheeraada su-aalahana gadaal baan isugu soo laabanaynaa. Aad iyo aad umahadsanta cabdifataax waa iga soo wareegtay. Mahadsaned injineer cabdinaasir xirsi wuxuu ahaa injineer cabdinaasir wuxuu ka hadlayay waxbarashada guud ahaan maleeshiya iyo pakistan iyo qaabka loo xareystay research grantsiga at all kuwa laga helo maleeshiya. Marka I want to apologize to engineer Salman Ahmed. Engineer, sorry, we have just changed the language to the local because you understand the target audience mostly speak the Somali language, and because of that we have just moved on without your consent, so apologies for that, please. So next, I want to introduce my next speaker, and that will be engineer Abdulrahman Ahmed. He is a postgraduate in the UTHM University, which we have said is the University Tun Hon Osman Hussein Tun Hussein on Malaysia. So he's a graduate in mechanical and manufacturing engineering at the University of Tun Hussein on Malaysia. And he is currently enrolling Masters of Science in Sustainable Energy and Engineering in UTHM, specializing in the field of experts in energy and thermofluid engineering. So that is something important. We will be helping the country in the future, inshallah, in producing the energy, the sector of energy. We need vibrant energies like you, energy men like you, who will help the country, inshallah. So Abdulrahman is skilled in, I think, computational fluid dynamic, which is shortened as CFD, and simulation software, SolidWorks design software, and HOMA softwares. So he's also his research is mostly interested in renewable energies, including assessments of wind and solar energies, but is not limited. So it also includes technical or techno-ecology, economic assessment of renewable energies. Sorry for that. If I have mistaken anything, you will be able to correct it. Waxaan soo dhaweyneynaa dhegeystayaal waxaad ila soo dhaweyneysaan Abdulrahman oo ah wuxuu ka hadli doonaa insha allah waxbarashada bachelorka Malaysia. Abdulrahman, soo dhawow. Waa mahadsanta walaalgacnimo. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin akhyaarta meesha ku jira. Ugu horeeyo directorka THAB Masaaid Ruus. Xogaha sawtka kor nooga yar qaad Abdulrahman, afwan. Assalaamu alaykum waraxmatullah. Ma maqashaan? Ay soo qor. Hadu waa lumaqla ha walaal ku soo. Assalaamu alaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ilaahay baa mahadsan kale markii hore. Noo ogolaaday waxa way caawin inaan meesha isku nimaano. Markii xigta waxaan u mahadcelinayaa THAB oo soo qaban qaabisay barnaamijkan in ardayda aan u faa'iideyno waxa weeye qaabka Malaysia ama Pakistan waxbarashada fursadaha ka jira ee qaabku xareysan lahayn. Marka waxaan rabaa insha allah hadii Allah idmo inaa xogaa yaro waxa weeye isla la wadaago oo ku saabsan waxa weeye waxbarashada Malaysia siiba waxa weeye undergraduate-ka maadaama aan waqti badan meeshaan joogay. Marka insha allah waxa weeye slidekan la wadaagaya hadii Allah idmo. Waxaan rajeynayaa waa aragta ma malanaya weli ma soo bixin. Hadda ma aragtay share screen day. Waa arriya waxa weeye hadda muujooda may weli Dr. Marta may soo sheer gareeya dhimaadeen
سوى حقيقة مقايا no problem كسي سوى هدية عليك إسكريم كاد أركيسو no problem ما إيش إن شاء الله هدية عليك ما دار أركيس هدار أركيس واركي يعني مركي وحوي إن وما سنتين أخرت دمانتين ما عقب عبد الرحمن حمد عثمان إن وحن شو بملشية مدو كده وشان سنة وحن كبرني ميكانيكال إنجينير وأنا مدوين كوحوي إنجينير قريب كم ده وأنا مدوين كوجو أدق وحوي مركل واحد اللي وحوي يخبر شذا مركل واحد اللي ملشية مركل شو بعد عالم كان مركل وفري وما تدو قادك خاصة وحوي قريبته وحوي تخصصات كي جوي قريبته إنرتشي ستمر لورد اللي يسي وحوي إن كرونت الله صاروا sida silam ila waxa way taxaasad waxaan ku leeyahay qaybta la dhaw fluurka oo ay ka mid yihiin waxa way qaabka diyaaradu waxa way ula falgalaan baabuurtu waxa way hawada ula falgalaan waxyaalaha sidoo waxa way specialist qaybta waxa way in degree aan ku ahay qaybta masarta marka loo fiiriyo een waxa way waxaan hada diyaariyaa qaybta master post graduate ka khaasatan waxa diyaariyaa qaybta energy taasoo ay ka mid ah renewable energy ga si qoraxda dabka koronto laga dhaliyo iyo dabeysha iyo xilaasadan een marka insha Allah waxa weeye caawa waxa weeye ajendaha ugu nabad isku nabad waxa weeye qorshaas aan ajendaha xagga isku nabad waxa weeye inaan inii faa'iideeyo waxa weeye qaabka Malaysia waxbarashada loo soo xareesto iyo qaabka waxbarashada Malaysia adku bareen ka dhig khaasatan waxa weeye qaybta waxa weeye degree ama undergraduate saw taqaana haddii noqon lahayd waxa weeye jaamacadaha public ah iyo jaamacadaha private ka tuutun hadda ma la arkaa islaarkii ee may Abdirahmaan suuf dhimaa een marka insha Allah waxa weeye een material gadaal baan ardayda kale wadaagayna ee dhimbale insha Allah insha Allah hadii aad slide gadaal baan kale wadaagayna insha Allah dadan si baad loo akin marka waxa weeye ajendaha ugu weyn hadaan u socono waxa weeye ardayda rabeen inay u faa'iideeyno oo barnaamijka caawa u qabana waxa weeye qaabka Malaysia loo iman kara marka ardaygu uu rabo inuu Malaysia yimaado oo soo xarabeen wax ka barto Malaysia marka waxbarashada laga hadlayo een saddex qaab oo qofka Malaysia wax ku iman kara كو قفكم ليش وحكو يمان كرا إنه أرضي هاي أرض النبضة سامر كو حكا لبحة سواح لو يقع إنه إن قفكم أدوني يوحوي إنه في ريا وحوي فرصة برشة ملاشية على سيد الغاها للدقريقة دبلوما قفكم كو يمان كرا مست جراجويت كما كلاو في ريا بوست جراجويت أفر تاس وحوا لو يما هذا ملاش ولو يما هذا سيدوك القفكم ملاشي وحكو يمان كرا عافي ما دهان بكسوق لكرا يدر الحيس إنتا إن كبضان أو ملاشي الوسوق لكرا مجيرو مركي مركي لغاها اللي فرصة ملاشي مركو حبرشة للدقريقة ما كلاو في ريا Malaysia waxay leedahay jaamacado public ah jaamacado private ah markay jaamacadaha public ah at least waxa weey 20 public university waxa weey 20 jaamacadood oo bixiya bachelor degree ga markay waxbarashada Malaysia laga hadlayo marka 20 ka waxbarasho jaamacadood baa wax loo kala saaray curriculum leeyahay jaamacado waxa jira ku takhasusay waxa loo yaqaan dig wax ku takhasusay engineerka qaad waxa jira ku takhasusay xilaha social science ka ما تشيله واحد ليه قان جامعات هل من الفوكس قصارة سواء هو كل وضع ديجا س مين كورس كده وضع ديجا سما تشيله مركي جامعات هذا سمركي مين كورس كده ديجا يا مرك إن شاء الله واحد رامكين أن يين كلفة إذا يو بابليك هو بابليك أي هو برايفت كا أنا هو واحد ويا سلايد كي واحد ويا صوت يارس لكن سلايد كده أركي ويا واحد ويا نيكو ويا نشر رحلة ديال إنه حياة بسوس كبرام بين توصل ديال إنه لكن أفكار إنكشة دي إن شاء الله وقت جنوا أيو يري هاي مركو واحد برشة دقيقة من ليش يلا إيمانه يو qofku waxa fiican aan ku tixgeliyaa way aan ku dhirigeliyaa waxa way inuu afar qaab ama shan waxyaalo uu ka fiiriyo waxbarashada inta soo xareysan koow waxbarashada uu soo xareysan yahay faculty uu soo xareysan yahay waa nooc uu doonayo inuu barto tan kale ku xigta waxa weeye duration of study ga waqti inta lagu qofka baranayo waxbarashada uu baranayo ma saddex sano ku qaadanaysa ma afar sano ku qaadanaysa ma saddex sano barba ku qaadanaysa tan labaad waxa weeye moodka nooca moodka qofka uu baranayo ma wuxuu baranayo wax loo yaqaano full time study ba mise part time study nooc kale waxa weeyaan rabeen inay sharax hadii la idmo waxa weeye tuition fee jaamacadaha Malaysia waa kala qaalisay marka tuition fee loo fiiriyo qaar ba waxa jira public siba public university marka loo fiiriyo waa raqiis jaamacada qaar raqiis ah jaamacada aan waan dhigto kala degree aan ka dhameeyay oo mechanical aan ka dhameeyay waa raqiis waxa loo dhigma waxa weeye jaamacadaha wadanka laga dhigto kale waxa weeye laga baalkiyo xabaarsha lagu dhigto kale tan kale waxa weeye aan rabeen inay sharax waxa weeye internship ka waxyaalaha ugu muhiimsan qofku waxa weeye uu marka wadan dibadda soo aaday waxa weeye internship ka qofka internship nooc ay qaadanayaa ma 6 month internship uu qaadanayaa ama 2 month uu qaadanayaa ama 1 year internship uu qaadanayaa marka intaas oo dhan waxa rabaa insha Allah waxa weeye qofku inuu ogaado waa muhiim marka uu waxbarasho uu soo doonayo Malaysia uu imaanayo sidaas la mid ah waxa weeye waxa muhiim qofku inuu ogaado waxa loo yaqaan requirement laga rabo waxyaalaha nooc ay qofka laga rabaa marka uu rabo inuu waxbarasho soo xareesto oo waxa weeye soo diyaariyo oo lacagtaas ogaado duration of study waqtiga uu baranayo ogaado internship ku qaadanayo markuu ogaado
qofku wuxuu ku xisaabtan karaa waxa kaliya requirement inta nooc requirement baa waxa waxa laga rabaa ma passport baa laga rabaa ma ITS baa laga rabaa ma waxa laga rabaa certificate transcript ma laa waxa laa soo dhan waxa insha Allah waxa raadi Allah minan in sharxo in faa'iido yahay hadii Allah idmo tan kale oo qodob kugu dambeeyay waxa weeyaan rabaa inaan isha waxa loo yaqaan scholarship ka scholarship ka malee hela Malaysia caalamkana ma laga helo okay takhasuska marka aniga haba arday badan Malaysia waa keenay waa ka caawiyay keenida waa keenay hadeen noqon leed college hadeen noqon leed wax loo yaqaan oo jaamacada hadaan dhigto UTHM hadeen noqon leed jaamacada kale kulli qofka waa keenay arday badan waa keenay oo u soo xareeyay oo waxa weeye muddo 3 sano ba 3 sano ba wax ka shaqeysanay qofka markay requirement qofka laga rabo marku wax barashada jaamacada uu soo xareysanayo dub degree yahay ko qofku wax laga rabaa horta inuu waxa weeye u haysto wax loo yaqaan full passport copy PhD inuu haysto at least 6 months valid expired date kisa lix bilood waa inuu passport qofka dhacsanay tan labaad qofku wax laga rabaa marku soo xareysanayo bachelor degree marku soo xareysanayo wax loo yaqaan certificate kisa shahaadada dugsiga sare oo form 4 kaga baxay tan kale oo muhiimka waxa weeye transcripting saddexda qofka duu haysto markuu fiiriyo wax la yaqaan jaamacada uu fiiriyo lacagtiisa lacagta waxa weey suitable ma tahay mise ma aha markuu fiiriyo saddexda shaqo inuu haysto transcript haysa IELTS ku muhiim ma jaamacada hada UTHM jaamacada aan dhigto kale engineering ka bixisa waa jaamacad public ah engineering ka dhanba bixisa saddex jaamacadood waxa jira marka engineering ka offer garaya oo gobolka aan joogo Johor Bahru la dhaho Malaysia ka Singapore 90 km oo jira waa jaamacadaha public ah ugu raqiisan offer garayna wax la yaqaano engineering qofka tu engineering raadinay sidoo kale waxay bixisaa wax loo yaqaano waxyaalaha IT ga business administration ka waxyaalahaas way bixisaa information security ga cyber security waxyaalaha badan insha Allah linkiga waxa weeye hadii aad leedmo PDF ka waxa weeye slide kan isha garan ka waxa weeye ka fiirin doonaa hadii aad leedmo hadii wax caawinaada dheeraad ah u baahan tiin insha Allah waxa weeye tiha baan ka caawin doonta aniga sugoonay waxa weeye nolosha xiriir doonta hadii aad leedmo marka ajendaha u socona waxa weeye anagu doonimayna waxa weeye inaan lacag ka sameyno wax ka sameyno laakiin waa caawinaana dhalinyarada waa caawinaana si aanan loo soo caawin marka meeshan imaanayna anuu shan sano jooga dad baa ikeen dhalinyaro ikeentay ii soo xareeyay anaa sidoo kale maanta dad badan ilaa 3 sano dad dhalinyarada u keenaya oo caawinaya runta u sheega wixii meeshii waxa weeye laga rabo requirement laga rabo u keenina marka qofku magu degree yahay inuu passport haysto waa waajib passport 6 sano dhicitaankiisa ay ka dhimantahay 6 bilood ee dhicitaankiisa ka dhimantahay sidoo kale inuu haysto certificate kisa waxbarashada hay'ad sare oo haysta sidoo kale waa inuu haysto wax loo yaqaan transcript tiga for 1 ilaa form 4 transcript kaadu soo haysan muhiim ma aha kuwa kale lagu xareyn kara inta qofku inuu haysto qof magu inta xareeso jaamacada u xareeyo jaamacada aqbalaadada waxa qaadata 6 bilood 7 bilood bi qaadata kadib marka inta baad ba process ka muuqdo imaada waxa la jira wax loo yaqaan EMGS oo sheegay Dr. Cabdinaas uu sheegay bachelor visa laga xareysta Malaysia wax kaga fiican tahay jaamacadaha kale wax kaga fiican tahay waxa jira wax loo yaqaan on arrival fiiso uma baahna Malaysia marka imaanaysa inaad ku timaadid on arrival baa ku imaanaysa warqada jaamacaddu condition of letter jaamacaddu ku siinaysa jira oo soo aqbalayso on arrival baa ku imaanaysa Malaysia ku imaanaysa airport kama ka timaadid baa sodan bari wax lagu dhufanaya fiiso lagu dhufanaya hado jaamacadda process fiisaha ka xareysanaysa marka aad muhiim u tahay qofka doonayo inuu college soo galo oo luqada iska dhiso english ka iska dhiso aad baa wax ugu tii waxa weeye dadka ugu rukumaan garaya inay Malaysia yimaada luqada bartaan luqada waxa jira marka college waxa jira 6 bilood ilaa sanad bixiya adiga marka 6 bilood ilaa sanad ka college ka dhigatid jaamacadaha kugu qalmo oo waxa weeye adbaarisid baa waxa weeye faaqi waxa weeye xarasanaysa oo fiirinaysa hadii engineer aad tahay hadii tahay IT tahay hadii aad tahay wax loo yaqaan business administration tahay hadii aad tahay wax loo yaqaan medicine aad raadinaysid Malaysia waa laga helaa jaamacado fiican baa laga helaa lowest budget jaamacada Malaysia laga helo waxa jira wax loo yaqaan computer science hadaa raadid waxa weeye taqo waxa weeye inaad baratid waa laga helayaa waxa jira wax loo yaqaan education hadaa rabtid inaad noqotid waxa weeye macallim noqotid education meel aas kul waa laga helaa marka Malaysia jaamacadaha waxa ku fiican tahay sida public waxa ku fiican qof ku dhiri kaliya waxa jira wax loo yaqaan Washington College ku jira wax loo yaqaan oo waxa ku jira Mareykanka meel kasta aad tagtid whatever country kasta aad tagtid no one can stop you markii waxa weeye koodka serious number bay leedahay waxa raaysanaysa meel kasta oo shaqsan ka caalamka oo shaqsan ka lagu dhihi maayo waxa jira wax loo yaqaan upgrade sameey waxbarashadaada waxa weeye shahaado qaadatay waxa weeye certificate ku tur lagu dhihi maayo Washington College kaas la gelinaya systemka la gelinaya jaamacadda soo baxday soo boodaysa marka waxa dhigata systemka dhigatay inuu yahay wax loo yaqaan wax acceptable oo caalamka ku shaqsan ka kasta shaqsan ka dib cadeynaysa markii hadii aan markii college aad raadinaysaa Malaysia aad rabtay inaad ku timaadid haas dibin lix bilood ba qaadan ka dhaa sanad visa ba ku iman ka dhaa wax yar bil ama laba bilood wax way ku soo baxaysa bil ba EMTS ka macab visa ku soo baxaya waxaan laga rabaa kaliya wax way passport ka
certificate ka iyo photo size kaaga iyo college ka aad xareysatay oo warqad laga soo aqbalo ka hawaa laga soo saaray kali markay takhasusada anuma ka saayid waxaan leeyahay UTH jaamacadda aan dhigto oo 5 sano wax ka baranaya marka ardayda aad bay ugu tixgelin sababta waa jaban tahay semester kasta qofku wax laga qaada waa limited jaamacadda waxa jira lagu urto credit per hour lagu urto credit hour waxa weeye qofka saacadda intuu baranayo haduu 15 credit 15 credit maadada qaado 5 maadada qaato oo maadada ala saacad 3 saacadood lagu dhufanayo 5 maadada al qaato wax lagu dhufanayo 3 saacadood 15 credit banaa marka 15 credit wax lagu dhufanaya ala credit inay noqoto leesay waxa way 350 ringgit oo malaysiyaanka 350 ringgit malaysiyaanka marka loo fiiriyo waa lacag u dhiganta 800 dollar ilaa 100 dollar marka marka jaamacada waxa jira saasad hawl ku jirta laakiin UTH marka la joogo credit la isku dhufto waxa way waa fixed weeye waa lacag fixed semesterka wax ku dhigan ka dhaal lacag 900 dollar waa jaamacada hadda Soomaaliya lagu dhisay si Puntland iyo waxa way soo waxa way Muqdisho iyo Hargeysa jaamacada lagu dhito kala semesterka 500 ba laga qaadaa qualifier nama laakiin jaamacada qualifier way washto korbe ka dhisan tahay markii waxa way lacagta yartana waa laga qaadaya semesterka waa laga qaadaya hadda aniga kale mechanical ba bartay almost lacag waxaan ku dhameeyay semesterka wax laga qaadaya wax laga qaadaya 900 dollar marka sanadkii lagu dhito wax noqon saa 1800 afar ku dhufo almost lacag yar marka loo fiiriyo marka loo fiiriyo 180 waxa way ku xawaye 1900 dollar marka lagu dhufto sanadkii waa semesterkii sanadkii marka loo fiiriyo waa 1800 dollar times 4 years wax barashada deganaysa oo engineer hadda taa qof engineer hadda taa waxa xisaabin ka damka lacag ku soo baxaysa waxa way lacag yar oo qiimo aad cuman wada engineer tahay hadii aad fieldiga kale aad baranaysina waxaad ku baran kara wax la yaqaan 3 sano bar internship wax qaadanaysa marka 6 bilo qaarba sanad jaamacad UTH jaamacad xisaab internship bilka sano wax qaadanaysa lacag loo yaqaan wax loo yaqaan aad macalinka ka qaadanaysa wax la jaajo oo maybe waxa ku shaqeyn kara lacag ku shaqeyn kara 500 dollar 400 dollar mila ku noqon kara markay jaamacada marka dadka aad baa u tix waxa weeye ugu recommend kara milaj UTH inay yimaadaan jaamacada proko public kana inay yimaadaan sawta private ku waqtal ka qaalisan yiin kibdi hawr baa lagu dhuftaa markay waxa weeye marka waxa weeye intaas waxa rabaa hadii aad leedno waxa weeye inaan waxa weeye inay waxa weeye inay soo koobo hadii aad leedmo inga soo arriga waxa weeye inaan intaas waxa weeye linkeeda waxa weeye jaamacadaha qaabka loo xareysanayo qaabka waxa weeye aad waxa weeye xalaha soo dhan aad u baahan tahay xogtaad u baahan tahay lacagta tuusha fiir kulli waxa weeye inaad soo slide baad diyaari laakiin insha Allah waxa weeye waa inay soo diriya hadii aad leedmo tii haba kala soo xiriir kadaan waxaan anaga waan kala soo xiriir kadaan waxa loo yaqaan Dr. Abdunaasir Kora waxa weeye email kasta address kasta kala soo xiriir kadaan waxa weeye waxay warbixin macluumaad oo baahantiin marka qofkay ha iswareerin hadii aad wax barasho Malaysia aad rabtid inaad timaadid ha iswareerin kaliya waxaad fiirisaa wax loo yaqaan wax barashada aad raadinaysid nooca ay tahay engineer ba mise another courses kala raadinaysid intaad markaas aad gareysid waxa fiirisaa inta duration of study ga qofkan qaadanaysa 3 sano barbe qaadanaysa ma 4 sano qaadanaysa kadibna waxa fiirisaa moodka nooca uu yahay ma full time ba mise waxa way part time kadibna waxa fiirisaa wax loo yaqaan tuition fee lacag how much cost ba igu baxay estimation bas semester lacag inta igu baxay waa inaad qalin buug qadata xisaabisa kadibna aad xisaabisa internshipka wax muhiim qofka qofka wax muhiim ma ku wax barashada dhameeyo inuu internship shaqeeyo as a volunteer inaad ku shaqeyn kadib kambaniyal waxa jira Malaysia oo kala fursado ku fiican ta kambani wala shaqeynaysa volunteer ba kula shaqeynaysa bishii lacag buu ku siinayaa laakiin jaamacadda waxay ku ofergaysa volunteer laakiin asagu wuxuu ku ogaanay lacag inuu ku siiyo guriga inuu ka bixiyo inuu transportation ka bixiyo marka waxa weeye scholarship badan waa jiraan haddii Taiwan oo kale way inta soo ilaa scholarship badan Taiwan waxa weeye al xareysan karo haddii waxa weeye furan waxay toonka bishaan baa waxa weeye dhacaysa scholarship badan oo kale waxa weeye linkeeda insha Allah waxa weeye hadii aad la wadaagaya marka waqtigu waa igu waxa weeye waqtigu waxa weeye aad baa ugu dheeraaday waqtigu waa gabaabsi marka waxa weeye waan liiga si dambeeya intaas waxa weeye waa baxayaa assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh aad baan ma sidii insha Allah aad ayaad u maasan tahay injineer Abdulrahman waxaan noo xiga ikhtibaadan dhimin mayno Maxamuud Saciid oo ah branch manager ka maaragtay xafiiska Turki maxalliyada Tawakkal Money Transfer oo ahna CEO ga Tilmaam Travels Limited. Walaal Abdulrahman Maxamuud Saciid ku soo dhaw. السلام عليكم وعليكم السلام محمود واسبيكر كي نوغو دنبيي دغيستيال سؤالي هي ان غودي غلينا ماركا انت اينو دلقاتا وانا كوما حسنتين وقتي ناين بدن محمود كسو ولا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا وغرين مركو روح رأينا أمها اليو يو سلانا نسوه دارا مرتو شرفتا أقول يهنا ذا إيقوه ريئي سيدوك لتابق الياس برنامج كان تي حب يو سيدوك الأوليو نسيق عرضي ذا وماشان يقونا قيب كأه من أمها إلنا يا حنك السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو لواد وحان رالي قريكا بحنا يا نحوقا أن نسوه ضحي برنامج وحي ويقوه ريئي sida darteed in aqoon yahanadii ugu horeeyay u daar baan siinayaa oo in meelaha ay taabteen iyo inta ay ka hadleen waxa laga yaabo in aan ku celiyo iyadoo ay saahayn in ay iga aqoon badan yihiin hawlahaas ay iga xariifsan yihiin arinkaas aqoon yahanada aad baan ugu xudaarnay ugu hal gelinayaa markii saddexaad aniga magacaygu waxa waaye maxamuud saciid aadan waxaan joogaa dalka turkiga waxaan ku noolahay ilaa waqti 12 sano ah هذا كوني كويت ممكن أقول لك هذا قلي إلا هذا واتشوجا نود كاس وحبان كبر تمادي باتشلار كأبان نود كتركيا كقاطي إسلام قال إسطنبول نسيدوك على ماستر ديغريجا وحن كدي ياري إسلام قال إسطنبول ما كدي ياري نقدية أرضي دان كسوقية قريب كسون قضي نسيدوك على وحواي وشالية دود كان قريب كسون قضي هذا نوح إسكا هيك نعصده ما لحبنا نو نه الكاس تشوجا marka in aad baa idin salaamayaa in kulay in aniga barnaamijka in aga samayay duruus dib uga soo daray oo already maanta baa barnaamijka lagu soo daray oo in ii soo sheegay aad baa ugu xumahay in aqoonyahanadii ugu horeeyay u diyaarsanaayeen slide discord iyo hawlahooda ay waxo isku toosnaan oo isku toosnaan oo aan in kaliya markaas wax general aan ka siin doono macnaha wadanka Turkiga imaanshihiisa waxbarashadiisa inaan xog good aan ka siin doono insha Allah haddii Ilaahay inta aan ka awoodo ana soo koobaya oo isku dayay inaan aad soo gaabiyo horta wadankan jaamacadaha wadankan laba qaybood waaye waxay u kala baxaan jaamacada private iyo kuwa dawli ah kuwa private ka ah badana waxa lagu qiimeeyaa tirada waxbarasho siday soo jireen oo ahaayeen oo intay soo jireen intay sanad ay soo jireen sidoo kale waxa lagu qiimeeyaa dadkii kasoo baxay dad xagga wadanka waxa jira siyaasiin ama nooc ay rabaan ha ahaadaan ama dad kale oo aqoon yahanaa ama professoro waaweyn oo jaamacadaha kasoo baxaa lagu qiimeeyaa iyo takhasusyo badan ay sameeyaan jaamacadu wadankan wuxuu badanaa aan ku yahay jaamacadu waxay bixinaysaa all courses oo dhan maadooyinka dhan way bixinaysaa haddii ay noqoto dhinaca sayniska dhinaca artiska dhinaca engineering kulli way bixinaysaa laakiin haddana badanaa waxaa lagu amaanayaa hal meel ama tiknoolajiyada adnax ku saabsan ama sayniska ama hal meel ay wadana xoogga saareysa waa isla yaqaana jaamacad Hebel waxa leeyahay engineering ka ama civil engineering ka khaas ahaan bay top ku tahay baa leeyahay waa arin isla fahmo waaye sidoo kale dadka sidoo kale wadankan waxaa aad xoogga loo saaraa ee jaamacadu way kala qaalisan yihiin oo kharashka jaamacadaha ku bax yani wadankan jaamacada waxaa jira semesterkii lagu qaato ilaa iyo semesterkii aad ku dhiganaysid lacag gaaraysa ilaa iyo $300-$400 iyo sidoo kale jaamacada semesterkii ay kugu baxayso lacag gaaraysa $20,000 aad bay u kala duwan yihiin oo waxa u dhaxeeya badanaa farqi badan baa u dhaxeeya marka badanaa kale waxay kala xirnaan doontaa doorashada intaan barnaamijka aan ka bixin kulli waxa aan siin doonaa haddii Ilaahay raaxdo 10 jaamacadood oo dawliga ah oo wadankan ugu sareeya oo loogu jecel yahay iyo sidoo kale 10 jaamacadood oo private ka ah wadankan Soomaalidu ku ay awoodaan oo wadana ay dhigtaan ay macnaha magac ahaan waan idin soo qori waan idin sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay raaxdo haddii aanu ku qaadanaysaan waa ku qaadan kartaan haddii kalena markaas waxa waaye agaasimaha in ay durus isoo raato kan la aha wixii information ah wixii su'aal ama wixii macnaha rabitaan wadanka Turkiga qofkii wax barasho inuu imaado raba xagaas si xawaaye waan isla soo xariiri doonaa insha Allah haddii uu la hayraado waxa waaye wadankan jaamacadaha private ka ah taas lagu qiimeeyaa jaamacadaha dawladana badanaa waxa gacanta ku haya waxa waaye dawladda badanaa gacanta ku hayso waa government ko waa boqolkiiba boqol dawladda gacanta ku haysa waxaana loo galaa badanaa imtixaano waaweyn baa loo galaa
oo qofki imtixaanada ku guuleystana badanaa scholarship ayuu helaa oo boqolkiiba boqol ah scholarship kaasna qofku wax walba ay ugu jiraan oo bakadman la siinayo sidoo kale la siinayo muxuu ahaa ii sheeg meeshuu degi lahaa sidoo kale jaamacadda tuition fee-keedana laga bixinayo sidoo kale waddankan luqadaha waddankan hal dhib baa ka jira waddankan oo aynan ardayda aan ka qariyo aanan rabin halkaa dhib ku jirana waxaa waaye waddankan aad waxa uu u tixgeliyaa xoog u saaraa waa luqadiisa turkiga luqadaasna waxay u tahay 1, 2, 3 wixii ka dambeeya ayay luqadda ingiriiska ama luqadda carabiga ama luqadaha kale ay soo raacaan markaas marka waxay noqonaysaa in qofku waddankan xataa haddii jaamacaddii english lagu yiraahdo boqolkiiba boqol maadada english bay ku baxaysaa in waxay noqonaysaa macalinkii mararka qaar turki oo kale uu meesha yimaado inuu ku hadlo bay mararka qaar aniga waxa igu dhacay oo aad ii soo maray waaye marka qofka ardayga a waddankan imaanayaan waxaan kula taryaa mar walba inuu sanad ama 6 bilood uu luqada turkiga uu waqti geliyo oo u barto si hadhow waxbarashadiisa aysan caqabad gaara ugu noqon marka intaa uu gudbo intaas informationkaas guud waddankan waxaa ka jira scholarships baa waddankan ka jira oo waddankan dadkii ardayda dadka yimid oo soomaaliyeed waxaan dhihi karaa inta iska bixisay waxbarashadooda iyagu kharashkooda iska bixiyey oo iyagu ismaalgeliyey inta dowlad turkiga ay maalgelisay ama scholarship ay siisay ama way isla-egyihiin ama intay maalgelisay baa badan oo iyadu badanaa macnaa scholarship ama fuul ha siiso ama scholarship half scholarship ha siiso marka half scholarship leeyahay ma ahan intuushiibkii haf yahay half scholarship annaga waxaan u naqaanaa waxa weeye qofka ardayga ah in jaamacadda keliya laga bixiyo wax kale aan loogu darin masalan loogu darin guri aan loogu darin loogu darin balca kaleo bocket money aan loogu darin laakiin marka food scholarship markii aan dhahno waa in wax walba ay financial supportigii qofkan tuition fee-gii wax walba qofku waa in macnaha markaas laga bixiyo marka scholarshipkaas kolley ma aqaana linkiidiisa horey u aragteen hadaa u baahantihiina waxa waaye waan idinla wadaagi doonaa insha allah haduu ilaahay yidhaahdo emailka gaa idiin reebayaa turkiya scholarship turkiya scholarship scholarship baa la dhahaa waxa waaye sanad walba arday badan oo ajaaniba oo kala duwan bay waddankan keenaan oo caalamka dhammaan ay ka wada keenaan imtixaankana marka qaxab online a lagu soo galaa halkaasaa laga soo buuxiyaa sanad walba waxa u qabsoomaan imtixaanadaas waxay qabsoomaan waxay qabsoomaan January, February ilaa March inta u dhaxaysa hadda sanadkan already waa una dhaafay oo waxa u qabsoomay waxa imtixaanka lasoo xareynayay yani scholarshipka lasoo xareynayay 10 January ilaa iyo 10 January ilaa 20 February oo already waa u xirmay marka sanad walba 3 bilood u horeysa xilli soo geliyaan iyagaana soo shaciyo soo sheega cid walbaana soo abalaagaraysa arday badan oo soomaaliyeed oo ka faa'iidaystay baa jirta marka scholarshipka scholarship yani scholarshipyada caadiga ma ahan oo hadda aan ka wara scholarship waxa waaye aad u high level a waaye oo qofka wax walba yani wax dambe uusan ka fakarin waxbarashadiisa waxaan ka ahayn qofka uusan ka fakarin inuu xooga saaro sidoo kale private scholarships baa jira oo hadda scholarshipka dowladdu ay bixiso hadda idiin sheegay oo bannaanka laga soo galo oo lagu imaado waddanka turkiga kaas waxa waaye waa jaamacadaha dawliga keliya bay baa markaas galaysaa oo aadaysaa laakiin waxaa jira private scholarship baa jira waddanka turkiga isaguna uu leeyahay oo jaamacadaha private ka ah ay bixiyaan kuwaas aad baa uga xumahay macalasaf waxaa ka faa'iidaysan karee keliya waxa waaye waa qofka waddanka turkiga dhexiisa jooga oo jaamacadda iyada qudheeda laftirkeeda baa waxay samaysaa inay ardaygi ay u yeerto oo jaamacadda ayaa waxa ay samaysaa in ay si gaar ah ardayda ay sanadkii mar ay imtixaan u qaado oo scholarship ay ku bixiso qofkaana scholarship ay siiso hadduu scholarship buuxa wax walba dhamaystiran noqon lahaa haddii scholarship haafa uu noqon lahaa ardayda badanaa xaggan timaada waxay ku yimaadaan 2 qaybood bay ku yimaadaan kuwa waxay soo xaraystaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay bay soo xaraystaan oo ku yaala magaalooyinka waaweyn sida istanbul iyo ankara oo kale ku yaala bay soo xaraystaan sidaasay ku yimaadaan kolley fiisaha process baa loo maraa processkan waxa waaye waa safaarad kolley ajensiya waxay safaaradda turkiga
ومقصوكو تالي عجلسي واحي كل هذا مقدشو يقروه كل هذا حي لاباس بعد دوكومنتي ويحيز مكاس عدوغا باهانتا ودو إكاقا باهانتا ركوارمنتسكا عاد بوقن كرتا إيدا كوشيغيسا نقورت لغرري بعد مشينك وعوبا خصب عوبا باهانتا قف حق الجوغة إنو كوسو سارو مركا دالك قاب وحي صوح أدمشينيسك الله صوح حرايا وقوة جان عضا بريفة دا العقدي بوسي دو مركاس إن 25% مركاس عضو جان عضو بضانا قياس أهان ديشك إلا الله تعالى تيشان كل أدور قارايا سيدا جان عضاها إن دنتستيق إيو مدسينك إيو جان عضاها بحيا أد بيوغالي سيهين واتكا تركيا مركا لكن إن جان عضو حاجرة نعمر دو إذين ترين دونو إن صومالي دو بضانا جان عضاها يكون بدينهين أه قيمة هذا معقول أيه إنه يعني أفضل بولا سومالي وذي كران سنة كي أول حيان لما يكون شنبقل إلا أفكون الضرب وسنة كي أنا أول حيان مثل لازم نسرد صدر سنة بعدين قناعان بأول حيان كواس سو حريستان سياسة أنا وذاك يجوا مخص تم 25% العقدة كان عضو أيوبا هم تاني سنة كي أصل شوية كان عضو كان عضو لقول شوية كبعدين كان عضو قف أدمش كيسة يصير نسي أقسم سليتركا قدم بيا يصير نسي سياسة نو في ساق سوق هذا نبراسك في ساق هو sidoo kale ardayda badanka waxay ku yimaadaan qaab kale oo jaacadaha yani dawliga ana waxay ku yimaadaan iyagana oo sidoo kale iyagana soo xareeyaan oo iyagu wax badan kharash kuma xiraan kondondor waxna caaso kalaa ku xiraan ardayga inuu ay admission siiyaan way ku yimaadaan badanana jaacadaha dawliga ardayda ku yimaada ma yimaadaan magaalooyinka waaweyn sida Istanbul iyo Turki oo waxay aadaan magaalooyinka kale ee wadanka Turkiga bay aadaan halkaas badana jaacadaha dawliga waxay ku shaqeeyaan wax la yiraahdo koto oo ardayda ajaanibta ah jaacad walba in kooban bay qaata oo soo qaad jaamacad Heblo Istanbul Technical University oo kale laba yani 100 arday kale waxay qaadanaysa bis oo ajaanib qaansa 100 arday bis bixinaysa ka badan ma ay bixinayso marka 100 arday wax laga yaabo inay siyaasad ku qaato ay safaxin baa laga yaaba kulli waxaan u maleynayaa in hadalkii uu ku dheeraaday wixii de su'aalo kulli waa idin la joognay insha Allah duu ila hayraahdo waxaan rabaa inaan aad idin ka raali geliyo waxa weyn aanan diyaarsanayn baan barnaamij ka soo qayb galay wixii markaas aan awoodeen insha Allah waxa waa idin la wadaagay wixii kale kulli insha Allah waxa joognay insha Allah aad u maasiin dhamaan maxamed maxamed walaal maxamud saciid waqtiga aan loo inuma doorino aad ayaan ugu mahadsantahay fursadan iyo waqtigiina aad maartay halkan ku qaadateen su'aalihii ayaana toos u gudagalayna insha Allah inta badan marka waxaan isticmaali doonaa Salman Dr. Salman engineer you are around so we want to delve into the question session so that at least if you are able to help in yes I'm there that's fine thank you Okay, thank you. Okay, marka su'aali ayaan ugu galeena raise hand ayaan ku qaadan doonaa had already laba qof ay gacanta u taagan tahay Abdirsaaq kusoo dhawow baahda tii habna sida Abdirahmaan iyo Agaasimaha iyagana wixii information ah oo muhiim ah iyaga laga xiriir doonaa insha Allah kulay qaabka loo qaynaa oo sheegi doonaan Abdirsaaq kusoo dhawow اوكي عبدالساق مهيو محمود عبد الله ولا قعان باكو تاغن سولو السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم قفكي انجنر سلمان سؤال ويدينا يعني انجليش خذ يا سو هلو السلام عليكم وعليكم السلام ولا محمود عبد الله واكم غلنا سؤال شاذا كسر walaal baa ma santihiin dhamaantii ka wada celinayaa ana waqtiga soo koobaya waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo jiraada scholarship ka meelada Pakistan ay bixiso postgraduate iyo undergraduate leeyahay ay hubino labada leeyahay marka yaani safarada ay bisa si kale lagu heli karaa oo sabo scholarship yaani maradii la iibinayo dabcan scholarship dadan noqon maayo wasaaradda sports qofna soo wareejiyo marka ma wixii dawladda Soomaaliya la siiyay ee meesha ku shaqeeyaa macnaha waa qondaa ee leeyimaadaan
caalamka jirana aada u jecel lahaa inay nala wadaagaan mar insha Allah tii haba iyo tiimka dhamaantooda tiimka taqaana looga faa'iideysto sanad kale oo kale aad u mahadsanid mahadsanid su'aal bay su'aal baan ugu jawaabinaa waayo su'aal oo dhan hal mar ma ogaan kareyno waxaan la filayaa qofka ugu haboon arinta Pakistan ka jawaabi karo inuu yahay engineer Nasir Hirsi Mahmud wa mahadsan tahay su'aashaada hadii aan soo koobo سيجارة scholarship أيضاً في باكستان موت مسك سارك يا هلايا سلمان can you mute please سلمان yeah can you mute your mic please thank you and هدي أتربطينا تو باكستان مركي نقطو scholarship كا دولت باكستان scholarship ay hayeysiiso oo bulshada caalamka ama ardayda caalamka ay soo xareeyaan ma jirto laakiin waxa jirta qoondo ay wadan walba siiso qoondada ay wadan walba siiso waxay ku wareejisaa safaaradooda wadamada carabta oo dhan bay siisaa ay Soomaaliya ka mid tahay marka scholarship kaas ardayga Soomaaliga ah nasiibo ardayga Soomaaliga ah aqoontiisa iyo aqoontiisa kuma heliyo waa inuu safaaradda tagaa safaaraddana ka iibsadaa marka dawladda Pakistan iyaga scholarship bay ka tahay laakiin dhanka safaaradda scholarship kama marka engineering programs ka oo kale to ila shan kun baan ku oga waqtiga ugu dambeysay caafimaadka ila 10 kun oo dollar marka haddii aad tiraahdo iska si iskaga isaga bixinaya jaamacadaha شكرا دارو ويسوكا تغيسا باي انستولمنت وانو بيحي كرتا سيمستر والبا جامعاتها باكستان وان بيري چيب وي انجينيرين بروغرامي سادين نغطو ان عافمات كان مركي تكتو حوغا عافمات كان يراق عاليا مركا ودد اقوان اكسان او عافمات كان وحوغا برا كرتا باكستان وانا سفارات اللد يوغريسو اد سيد كيبسوتو إلا سكولرشيب كي دولد سوماليا لسي يغا نوديغا يغنو سيتوس أردغا tartan uga ma qaadan oo ma siiya marka safaarada inaad ka iibsatay noqonaysa intaas aan ku soo koobayaa insha Allah scholarship iskaas and wuxuu ku egyahay kili undergraduate master ka iyo wixii ka dambeeya hadda doonaysaa inaad Pakistan ku barato waa inaad self finance isaga bixisaa aw xaaladan ka baxay aad iftaaxo عبد الفتاح عبد الفتاح ما موت كيس قاعد اوكي عفوا ادو ما ست انجينير عبد الناصر محمود عبد الله وحا فيني يا سؤال شخصي لقى جوابي هدي ما عرفتي حوغه مجدي كنت لنا الميكروفون كو فرون كرتا هدي كلنا وافقنايا اوكي وحا فيني يا ان سؤال شخصي لقى جوابي عبد الرزاق وان هري وايي ايان marka la fasixinaya عبد الرزاق الميكروفون كاغا فرو عم باكو تاغن اوكي marka la ma hayo عبد الرزاق waxaan siinaya عيد عول ايان ايغو خيق دون ان شاء الله او اسغنا غعن تاغن تahay فوغان عبد سعيد كتو دو ولاو ليش اجي انت ما عارف والله مهم وحكه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ادن دي سلام يا دمان وحن جوغا مغالده بوساسو وحن هيا ده باتش لاك دمان وين المستر بروجرام كو كفايستو اي marka waxaan weydiin lahaa macallad naasi wuxuu sheegay laba hab in master program ka malaysia looga xareesto waan fahmay pakistan inaan ay master yani ayna bixin free ah ama scholarship master taaga oo taaga marbu hoos u dhaca codkiisa si fiican loo maqlayna okay hadaan maqashan khayr wiya abd nasir ayay waga hoos buu iga dhacay codku si fiican u dhaca ma maqashan ha ha siid ku socowaa si fiican baa lagu maqlayaa soko marka waxaan maadaama Pakistan ayna bixin scholarship
عادية سيدا مع العبد ناس نوشيغي وعادو ماسيهي وحربا من ليسيا ان لوضا برغرامي بيسو لأسكورشيبي بيسو ان سيدا عانو فايدين سنكرو مكانا يعانو graduate اما عادي ماستر اللي بيانا يا هلا مالي مغلا يس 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 هاسيف عبارو مغلا سيدا عانو فايدين سنها اوكي انت اسكو requirement waa noosheeyay macallin ina ay yani waan aragnay diyaartay laakiin seen uga faa'iideysan kana process-ka seen markana waa mid labaad waxa weeye in hadii aan ku goolaysano ma full scholarship helena mise waxa qaab waxa noocay aan helena okay see waxa ku soo koobaya su'aashada laba qaybood bay isugu jirtaa oo scholarship ka Malaysia ku saabsan aniga waxaan khibrad u leeyahay barnaamijka aan ku imaaday oo la yiraahdo FRGS oo ay bixiso wasaaradda waxbarashada Malaysia ee barnaamijkaasna waxa la yiraahdaa research grant ama research grant baa la yiraahdaa research grant iga markaa waxa awood u leh macallimiinta la siiya macallinka markaa wuxuu dooranayaa ardaygu dooranayaa ardaygu uu dooranayo waa arday master iyo PhD diyaarinaya research area-da iyo mowduuca fiirinaysa hadii related kula tahay macallinka email u diraysaa CV-gaaga u raacinaysa educational documents-kaaga u raacinaysa hadii uu dokumentigaaga iyo CV-gaaga uu ka helo oo atay arday maareeyay competitive ah oo diyaarsan kuna qanco wuxuu kula soo xiriiraya email buu ku soo diraya wuxuu ka codsanaya meeting buu ka codsanaya marka meetingkaas interview wuxuu ka weydiinayaa mowduucaas iyo research area-daas inaa wax ka diyaarin karto wax ka fahansan tahay hadii aad uu arko inaa tahay arday u qalma inuu maareeyo barnaamijkan helo wuxuu ku sameynayaa wuxuu ka caawinayaa admission process ka jaamacadda adaa marka koowaad jaamacadda waxa weeye adaa soo dabiraya fiisahaaga iyo ticketkaaga ayaa iska soo bixinaya Malaysia marka timaadid jaamacadda semester walba waxa kharashka ku baxaya iyo noloshaada lacag maareeyay tusaale ahaan masterka oo kale inta badan wax la siiyaa 1500 ringgit oo lacag la 400 dollar ku dhow ah kuna filan ardayga 300 ilaa 400 inta u dhaxeysa weey noloshiisa uu ku dabiri karo jaamacadda uu semesterkiiba qayb isaga bixin karo hadii uu yahay PhD 2500 ilaa 3000 meelahaas oo lacag ku filan oo jaamacadiisa isaga bixin karo noloshiisa isaga bixin karo ayuu helaya marka inta badan waa postgraduate waa graduate ka oo masterka iyo PhD-da barnaamijkan full scholarship ka oo engineer Salman sheegay engineer Salman baan weydiinayna isaga ayaa insha Allah in details u sharci doona Salman can you hear me Salman yes Abdi Nasir I'm listening you can you please explain the international scholarship in Malaysia not a research grant just the international scholarship in Malaysia yes, the requirement and the process yeah actually this thing I already discussed I was discussing about the MIS scholarship this is the only scholarship that is being offered by Malaysia okay in this scholarship basically I'm clearing one thing here that there is no scholarship in Malaysia for the students of bachelors okay there shall be the scholarship for masters and PhD first thing okay second thing is if you are coming here you need to be you need to be having 3.0 CGPA okay for MIS okay and another thing for MIS is that you have to achieve the admission in any of the universities in Malaysia. Okay. MIS would not be responsible for any of the education that you acquire. Okay. Okay, means MIS would be giving you the funding, but they shall not finalize the university for you. Okay. Okay. And another thing that you need to have, if you are applying for PhD, there are two conditions to apply for PhD. One, if you are applying on the basis of bachelor's. Okay. You need to have 3.0 CGPA in 3.5 CGPA in your bachelor's. You can directly apply for PhD. Okay. Yeah.
Thank you for your clarification. Oh, Harichini, in I marked the Adahai requirement. It's all yeah, issue pass. Information can detail keys and inshallah, and so again, group and so again. And you can also see the website of MIS. Okay, in that website, they have clearly mentioned everything. I forgot one thing, that when you are applying for MIS, you need to have one proposal. Okay, because research proposal. Research proposal. You need to be clear that what you want to do, first thing. And second thing, in that proposal, you need to tell them that the research work that you are going to carry out, that shall be affecting Malaysia. Okay, the Malaysian International Scholarship is especially based on the cases of Malaysia. Okay. You understand? Yes. Okay. It's clear. Thank you. Hey, سؤالها كلام أنو قدمنا إن شاء الله. Okay. فربما بيجا معه تاجين بالأساس إذا سووا حاجة بان أولو يسكس عنيا ويكل هرمريان عاول أي كل سؤال قفل به بسوقه عاول أي كل حاجة سؤال شو عاول مركب حكتم بين دونا إن شاء الله أيوب بشير قلت بقصي حكي دونا عبد الله يبقى حكي دونا وايد نركا عاول كسر دولا تعال والله لما السلام يا جردا شركة يسوم كان سوق القامي لما أنت واحد فصل يا سلام أنت سمعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام واحد رواينا وحير هل سؤالنا وديو كيا جن الناس شرس شو هتاي إشكال سكور شيء بس كمصر كا فول ميا مسوا برش برش الوعي ولستو وابن قريب وش بعض تعاد مغرب بس كبحين يا وبس كل يوم لو ذاك بحين اسم okay وما سنت عاول and لبعض البرامج أو ماليزيا اللي هو ماذا ريسيرش غرانتيكا إيو برامج كا وسلمان شجع MIS كا إستعمل كحقيقة جندونا إن هي fully funded تاي إنكلي لكن أنا كان خبرة أولى هي أو research grantiga oo ay bixiyaan wasaaradda waxbarashada Malaysia ama qoliyaha la yiraahdo FRGS and waxa uu fully funded way and macalinkaaga ayaa kala hadlaysa intaadan maragtay and maragtay aadan go'aansan inaad qaadato in kale waxaad fiirineysa allowance-ga lagu siinayo qiimaha kharashka lagu siinayo noloshaada ma isaga bixin kartaa jaamacadda ma isaga bixin kartaa research grants ka qaybtood aad buu yaryahay oo uguma filan karaa marka intaas oo dhan waxa laga rabaa inaad adigu iska xaqiijiso oo aad iska fiirisid noloshaada ma ku dabiri kartaa jaamacadda ma iska bixin kartaa marka wixii maaragtay details oo caawimaad aad u baahatina anytime inshaAllah contact me hadii aad research grants ka meelaha laga helo iyo waxaas oo dhan inshaAllah group kan ku soo share gareyn doonaa adoo la yiraahdo group telegram ma jira inta badan lagu soo share gareeyo link inka sidoo kale tan lagu soo share gareeyaa marka in details waxa soo dhana insha Allah group kan soo dhigi doonaa adoo la yiraahdo marka ardayda daneeyneysa in master Malaysia ay ka diyaariyaan waa ina CV diyaarsan haysata research proposal haysata waxa in jaamacadaha aad batch ka qaadanaysaan waa inaad ka qaadataan English proficiency certificate وأنا أتخصص على تر recommendation letters معلمين توحيدين بقى أنت أسبوع مهي مركز master scholarship أدرى هذه ليسو كذي إيه أول كذي scholarship كله أو شيء MIS أستاذ سلمان وشيء سؤال هذا ويدي سكور وويدينا يا سلمان Yes, sir. I wanted to ask you: Is MIS is fully funded or partially funded? No. It is a fully funded scholarship. Okay. Thank you so much. In this scholarship, your whole admission fees is covered,
and you and they also give you the stipend. Okay. Wa fully funded way awilo wa ma santay ardayda kala aan chaanis ka siino. Okay, aad ba u mahadsantihiin xilliga looga talagalay waxaa nooga harsan ku dhawaad 15 daqiiqo kale around 8:40 inaan dhameynaan doonaynay. Waxay noo xiga Ayub Bashir walaal soo dhawow su'aalihii haddii su'aashaada horey la weydiiyeyna inaad ka gaabsato waa muhiim. Marka Ayub ayaa soo dhawayna, kusoo dhawow walaal. Adhowa walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamayaa injineerada iyo ardayda meesha ku jira dhammaantood. Su'aashaada soo koobo waa hal su'aal oo kaliya weeye. Waxa weeye tusaale ahaan aan su'aashaada waxa weydiin lahaa injineerada Malaysia jooga. Haddii aan tusaale ahaan ba eelad haysto Ingiliishka ah, waan jaamacad soo xareysta Malaysia ah. Marka jaamacadda bilow islahaa aan ogaado jaamacadda faculty soo xareystay, tusaale ahaan civil salaan faculty soo xareystay, waxa ogaaday faculty inuu ku fiicnaanba. Wadada ii banaan maxay tahay aan jaamacad kale ku aadi karo Malaysia ah oo ugu fudud, maadaama adag tahay Malaysia qaabka yacni jaamacad adoo soo galay inaan jaamacad kale aado. Marka borsaska uu fari ka dhamo maxay tahay in sawdi lahaa bas. Injineer Cabdiraxmaan mi maqli saaca? Waxa maqli jiray. Ka jawaab su'aashaas. Hadal maasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isagoo magaciisa igu celi. Magaciisa inaga muxuu ahaa? Waa Ayub. Civil engineer. Civil engineer. Okay, Cabsaaq Suma. Ina su'aashi ugu jira Cabsaaq Suma. Ayub Bashir. Okay, Ayub. Ayub Bashir waa maasanta walaal markii hore. Markii xigta waxa weeye waxaad haysataa waa ILTS Malaysia soo gashay leesay jaamacadda UTH Jomo oo kala timid. Civil engineer baa soo xareysatay afdal markaa tii meesha timid baa waxa weeyaa ku qancweyd waxa si jaamacadda bedelay waa easy waa la bedeli karaa jaamacadda laftigeeda waa la bedeli karaa waxa weeye kumanaan kiisas noocaas oo kala waxa weeye waa aragnay maalintaas waa xalina arday waxa halka saafiye ILTS ka haysa jaamacadda yimid markuu yimaado rabaa faculty inuu iska bedelo oo isla jaamacadda laftigeeda laba kiis ma kala qaadana jaamacadda laftigeeda abuu jooga wuxuu rabaa waxa weeye faculty inuu badsho civil buu ahaa wuxuu rabaa inuu badsho electrical jaamacadda laftigeeda maalintaas opolitical loo kala bedelaa waxa la kala bedelay kaliya waa opolitical waa loo kala bedelayaa registration-kiisa toos buu marayaa lacagtii semester-kiisa toos buu bilaabayaa another case kale waxa weeye jaamacad kale UTM buu yimid Malaysia jaamacad kale buu yimid oo UTM ah inuu xareysto rabaa taas waa case kale waxa la fiirinayaa waxa loo yaqaan fiisaha la kala bedelaya waxa jira wax loo yaqaan fiisaha oo Malaysia UTM ku soo galay oo Malaysia UTM fiisaha ku yimid waa inuu cancela jaamacadda UTM la sii uu ka haysta jaamacadda oo marka ku soo admission ku soo galay fiisaha waa inuu release letter wax la u qaadanaya fiisaha uu cancelaya jaamacadda kale ku xareysanaya wadankan ka bixin maayo toos kuma badanaya wax rajeynaya wax weyn aad taanta original en Ayub haddii maqliiso en waxa inta ku darsanaya een programka aad heshay jaamacad Malaysia ku taala aad ka heshay haday civil tahay oo aad isla jaamacadda ka bedelo ama jaamacad kale u bedelo intaadan iman jaamacadda iska cancel jaamacad kale to iska xariiso een adoo jaamacadda aad xariisatay ku qanacsan programkii fahansan xog fiican ka haya soo gal Malaysia haddii kale caqabad ba mar walba kugu imaanaysa Malaysia halka cilad oo aan ku arko waxa weeye program markaad bedeli program markaad jaamacad ka bedelayso jaamacad kale aadayso waa inaad wadanka isaga baxdaa marka waa kharash badan iyo hawl badan waaye marka intaadan wadanka iman jaamacadda aad waxa weeye admission ka helaysid fiisaha ka helaysid iyo programka aad ka hesho waa inaad ku qanacsan tahay intaas isku hub haddii jaamacadda aad istiraado jaamacad kale oo ka fiican baad jirta jaamacadda kale to admission ka qaado fiisaha iyadu ku xariiso iyadu ku soo gal taas iska cancel garee intaasan kugu darsanayaa insha Allah. Okay, amaasantihiin. Aad ba umaasantihiin. Su'aal kale waxaan inoo xigaa Guleed Jamac. Kusoo dhawow walaal. Guleed, mikrofoonka uu kaa xiran yahay haddii laga yaabo inaad hadli haysid. Okay, taas waxay macna ka tahay in Guleed maaragtay uu su'aashiisii horey loogu jawaabay ama qof kale weydiiyey. Waxaan u gudbeynaa walaal Cabdiraxmaan.
عبد الرحمن مقع الودر أد محسوس لكن عبد مربوك عند تاجي عبد الرحمن أوكي وانك قد بيا وحكي لي عن تاجي إن خوفك السؤال شيء سلقي جوابي برخد موسى هي يحيي أو سنة مرجع عند تاجي إن كسر هذا وتاجنين برخد والله موسى أيوة وغدوه هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جنر هذا تمام وسلام يا أدو مسيحين هل سؤال بان هو سؤال شوحوي تصالحان أرضية هايستا ودنكا تصالحان بودرة مصومالية كايستا تصالحان باشتا روا مسترحان إنو أدو ميشا تصالحان مليسي وكري أنا وكري واحا هيقف أي تي برتي رغم كان رابيان تقو ميشا ليلة هدو ميشا ليلة هدو مليسيا ماليسيا جامعة سؤالك سعوتا جنرال جو ماليسيا جو جامعة هذه وفي عن أي تيجا توا سؤالك هو سؤال الله واحد وي أنا سكوش مكحل الله يوحك الله يعني قف ممكن يسوي عكس في بحرايو سؤال الله واحد وي قف ممكن تقو ميشا ويعني جامعة دي بل صراحة جامعة دو بلابو أما قل قلن صراحة دو قلن جامعات برنا يبني كلمة شقين كرا سؤال سؤال صلوات جامعاتها ما نحتاج كرا ويعني قف كمبس أم كمبس بكرين كرا أدو كرين كرا خرش سواي أدو بنا كبير خرش سواي سؤال كم تحوي كل شيء شكرا وش السؤال ده مري صبر خد بس واي إنت هاي واي عبد الرحمن هاي جنرال عبد الرحمن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جنرال برخض وحوي ادو ما سن هي شن سؤال المس هو غار او ملان لكن ان شاء الله وحوي ان تجاوب ورا دالمو سؤالك هو وحوي ان قفكه دو 80 برنايو وحوي او 80 هي او ودنكي 80 كسو قاتاي اما ودنكي او ربا وحوي حق انه 80 يمادو jaamacad noocay wax weeye qofka kurka man garan ka dhaayay wax weeye ku dhigi kelin ka dhaan een from experience markay waxa weeye takhasusadka waxa Malaysia xilliga waxa weeye inta sano aan joogay shan sano aan joogay een laba dhinac marka loo fiiriyo een jaamacada waxa jira IT ga aad ugu fiican oo waxa weeye information security ga waxa weeye information technology ga aad ugu fiican een laakiin jaamacadahaas lacag tuition fee gooda la lagoon karin waa jaamacada private waxa weysa hore u sheegay waxa way kirdi hawl baa lagu dhufta lacag almost semesterki waxa gaaraysa semesterki kale lagu dhiganaya $2,000 $5,000 marka qof noocaas kale aad qof waxa way awoodi karo waxaan ku dhirigelin la waxa way jaamacada private jira oo waxa way caasimada ku dhaxyaala laakiin qofka duu jeebkiisa waxa way un xayo oo fiirinayo oo jeebkiisa waxa way isan buurneen waxaan ku dhirigelin la jaamacada hadda aan joogo oo aan dhigano Dr. Cabdi Nasir ma joogo sida Salman joogo anuu aan joogaad waxa ma sidka daawayo jaamacadda lafti way bixisa saddex sano barba lagu dhameeya lacagteedu waxa way raqiis weeye waxa saddex sano bar ama saddex sano bar wahaduu degree wahaduu degree yahay lix bilood oo haduu master yahayna waxa weeye waa sanad sanad consecutive weeye oo laba semester lacagtuna waa fixed lacagta degree uu ku dhigto wuxuu ku dhiganaya master ku dhiganaya marka qofka noocaas kale waxa ku dhigin la jaamacadahan waxa way public ah waxa way aad inuu u fiiriyo u yimaado sida YouTube jamo kale oo uu wax ka barto waxbarashadiisa hadhow wax noqonaysa waxbarasho waxa way aad qualify oo ah waxa way shaadada inuu fiican tahay nafsa ku shaqaysan karo su'aal kale mihare taan soo een inta waxa ku darsanaya su'aashiisa kale ahayd hostelka miya lagu noolan kara mise banaanka labadaba option buu haysta laakiin annaga hadda jaamacadan UTHM aan dhigano oo jaamacad dowliga waay ee banaanka aan deganahay oo hostelka inta badan ardayda localka degan ee Soomaali ahaan waxaan jecelnahay inta badan ee qol private ah marka hadaad sharing doonaysid oo qolka lagu rutin lagu la share garay waa degi kartaa hostelka hadaad rabto yani qol adiga ku khaasa inta badan banaanka Soomaalida degan banaanka degi kartaa nolol ahaan iyo kharash ahaan way kala jaban yihiin markaad hostelka degantahay aad buu jaban tahay markaad barnaanka u soo baxdid hal qol aad kaliya qaadato air condition leh marka wax laga yeeyo in kugu kacdo lacag $100
cunadii iyo waxaas ay banaanka ka tahay marka depends qaabka aad wax u doorayso marka labada option way banaan tahay marka hostelka ku jirto waa very cheap marka banaanka u soo baxdo xogaa little bit expensive way marka adiga iyo noloshaada iyo qaabka accommodation kaaga aad doonayso ku xiran tahay intaas oo ku soo koobaya next questions okay aad buu u mahadsan yahay injineer Abdulaasir Abdullahi ayay gacan u taagan tahay oo noo xiga qofka sii xiga doona wuxuu noqon doonaa Ibrahim Hussein insha Allah fogaanin Abdullahi ku soo dhaw okay Abdullahi hadii aad hadlaysid mikrofoonku ka xiran yahay assalaamu alaykum السلام عليكم دمان انجينير ميش كثيرة سؤالي ذو واحد كسعتها انجينير عبد الناصر حسي عبدي قفكم متقن أي دنيرة ذا وسؤالي مركو سؤالي بمهاي ماليزيا وكله مركو ماستر ديارنا وحلا غيره بابو جراه ذي إنجليش تستي إنه سومرة وهايستو سومان IELTS كا مركا ها marka meesha inuu ka sii galo college oo uu sii fahmo jaamacadii madqaanay oo fiican oo suu ku dooran lahaa jaamacad fiican marka su'aashidu waxay tahay fiisa madqaanay fiisa sanad uu ku soo dhufsanayaa 6 bilood oo kala duwan inuu luqada madqaanay iska sii dhisaro inta uu Abdullah waa aad iyo aad ku fahmay haddii aad rabto inaad luqadda iska dhistid marka hore waa inaad laba option baa kuu banaan tahay inaad college luqadda aad ku soo gashid hadhowna jaamacad dib ka xareysatid taasna waa kharash iyo hawl ma recommend garaynayo waxaan recommend garaynayaa inaad jaamacad direct u xareysato jaamacaddu tusaale ahaan aniga jaamacaddan aan hadda dhigto bal khibrad u leeyahay semesterka koowaad English program baad qaadanaysaa oo aad baranaysaa luqadda كدب بس مستر كحجة أتوس جامعة دو بلاد كرتا مركب اللي حدا بلوت وقت في عن بها هاي ستة جامعة دل اللغة تكبر نيسا IELTS كانوا وديارين كرتا الله بدأ أوبشن بحلقة بواح ويكسو حري كرتا requirement في اللغة ده اللي حدا بلوت إن IELTS نكو دياريسيد English program كان أقادتيد أو أديسكبستيد اللغة ده كدبنا سيمستر كلا بعد ما سيتوس أت جامعة دو بلودو مركب أوبشن كاسا habon ina hadu wadanka ka baxday looma baahna jaamacadaada hore u sii wadanaysa IELTS ka inta jaamacada waxa way ku dhex jirtidna waa keenin kartaa marka dhameysidna waa keenin kartaa lixda bilood ugu horeysana haddii aad ku clear gareyso oo aad testing inta soo gasho aad ku soo clear gareyso ka sii fiican marka sidaas ila habon baan rajaynayaa insha Allah doktor Abdul Nasir haye waxaan ku darsan lahaa oo Cabdullaahi ugu darlaa waxa weeye Cabdullaahi haduu master ku iimaanayo oo la say UTH jamo kale iimaanayo IELTS inuu ku yimaado uma baahna IELTS wax looga baahan yahay markuu dhameeyo graduation ka waye uu dhameeyo haduu sanad iyo bar ku dhiganayo courses haday sanad ahayd afdaadnuku waxa weeye dhameeyo wuxuu geenayaa IELTS kani waa haduu master yahay weeye haduu master yahay UTH jamo waxa ma jaacada kala ka fiican tahay waxa weeye qofka masar markuu yahay wuu iska imaanayaa jaacad soo bilaabayaa sanad adeeg tahay ama sanad bradeeg tahay wuu ku dhameynayaa kadib wuxuu diyaarinayaa 4 bilood ama 6 bilood IELTS ka diyaarinayaa IELTS kuna waa 5 markii uu waa keenay kara ma garad hadii laakiin uu degree yahay waa inuu jaamacadda maraa oo diisaa shirka Cabdinaas oo shirtay oo wax weeye semester jaacad English ka dhiba aad maraa adana bilaabaa masar tiisa waxa degreegiisa bilaabaa taasna waa hawl waa kharash aad iyo aad wax weeye waa mar taasan ku recommend garanayaa insha Allah ku dhigtaan la Okay, add the Masantin engineer. Next to Haino Higa, Ibrahim Hussein, Ibrahim Hussein Kitibu Higano, Tagan Tahai, Afshir, Yo Jama, Afoganina, Oral, Admiral Katerini Naswashinu, Ibrahim, Oral Kusa, Ibrahim Hussein. Assalamu alaikum, Tulakatu, add the Masantin, Mudan Tayum, Matshar of the Mesh. ma barta ku kulantay su'aashan weydiinayo jeneraal wax weeyaan Malaysia ama Pakistan taa waxaan hayaa arday wadanka ka diyaariyay veterinary medicine marka waxaan u yar baahanahay
veterinary medicine in marka malaysia loo eego ama loo eego pakistan chemistry han ku fiican in se aan di malaysia noqoto jaamacad ay ku wacan dad maasinti een ardayga hadda ay magciisa maxuu aha ibraahim ibraahim een aniga khibrad ahaan waxaan inta badan waqtigeyga inta badan soo jooga pakistan veterinaryga oo kale to hadii aad master doonaysid inaa ka diyaarisid een pakistan waa option ku furan een dankan malaysia ee abdirahmaan bay iga dambeynaya in jaamacadaha bixiya veterinaryga xog badan kama hayo haddii uu jiro cid uu ka garanayana isagana waan kula wadaagaya laakiin pakistan waan garanaya jaamacado badan baa bixiya oo inta badan u badan jaamacadaha gobolka punjaab ku yaala marka haddii aad danaynayso inaad masterka jaamacadaha pakistan oo kaleeto aad rabto inaad xareysatid arday asxaabaha dadku leedaha pakistan la xiriir haddii aadan ka garanayna insha allah waad ila soo xiriiri kartaa arday baan kugu xiraya halkaad joogta ka caawisa wixii maaragtay process ah iyo wixii maaragtay aad uga baahantah insha allah aniga number one waxaan recommendi ahaan kuu siinaya ama recommendation ahaan kuu siinaya wadanka pakistan inaad masterkaaga ka xariisatid iyadaa kuu kharash jaban iyadaa maaragtay kuu fudud haddii aad malaysia cabdiraxmaan baa iga dambeynaya cabdiraxmaan aad u garanaya insha allah malaysiana aad u baahatan insha allah kaa saacidi doonaa adoo la yihahda cabdiraxmaan dor cabdinaasrow aad baa umahadsan tahay doro waxa weeye qeybta veterinariga malaysia waxa weeye hadda la joogo waxa weeye inaad bixiso umalayn maayo magarag karo manajida waxa weye haddana garan maayo inuu arday waxa weeye hadda dhigata oo hadda wadaasay digri ahaan leed hadda masar ahaan leed anugu waxa weeye garan maayo jaamacado bixiyana waxa weeye haddii aan garanana dee public ma aha waxa weye private bay noqonaysaa private-na dee xaaladeeda iyo lacagteeda kharashaadkeeda waa iska ogaanaysaa marka waxaan yar waxa weeye aqoonyaanka waxaan ku waxa weeye ku dhiirigelinaa waxa weeye doctor cabdinaas talees inuu qaato pakistan iyo xaggaas oo fiiriyo aan ka baxay salaam aleykum waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay aad baa umahadsan tahay diyaar weye abshir iyo jaamac ayaa noo xiga xilli dambana walaalaheen oo waqtigooda qaaliga na siiyey waa ayay u joogtaa oo maleeshiya xoogaha waqtigooda ugu yar horeeyaa marka si aan ku gabagabayn lahayn baan ku talagelaynaa waxaa kaloo naga dambeyn doona agaasim idrus oo waxyaabo muhiim ah iyo mahadcelin asagana kusoo xiri doona marka fursadaano inkastoo cabdiraxmaan iyo jaamac oo horay gacan u taagtay guuleed macnaha oo horay gacan u taagtay ay mar kale soo muuqdeen marka horena la waayey maaragtay cabdiraxmaan gacantiisa waa degtay marka labadan qofa ii dambeysa abshir iyo jaamac ayaa fursada siinayaa abshir walaal ku soco okay abshir ma hayo maabshir ba qofka hadla cabdirsaaq abshir weyaaokay dhammaan injineerada waa salaamayaa marka koowaad fahamkii aad baan idinkaga mahadcelinayaa fahamka muhiim ah oo yani dhalinyarada anfacayo weye so marka laba su-aalood oo waxaan rabaa su-aal laba su-aalood oo tooban baan wataa su-aasha koowaad waa ifan haddii aan u tago malaysia jaamacad master ah tusaale oo waqtigeeda ma wuxuu noqonayaa full time mise part time ifan marka hadduu baarti yahay baarti waqtigiisa kale ma shaqaysan karaa yani shaqo ma ku baalkaysan karaa waqtiga ma ku buuxsan karaa su-aasha labaadan wataa waxay tahay ma jiraan colleges fis applicationka yani anoo waddan ka maqan luuqadda ah yani aan ku codsan karo oo aan ku tegi karo halkaa oo wen yar oo kaa wen yarka kadib aan goortaan luuqadda iska dhisuna isla anoo halkayga jooga ma aplay garan karaa goortaa jaamacaddaan u baahnaa maasinta asalaamu calaykum ninka hadla macabtaxba mise cabdirsaaq ba walaal abshir cabdirsaaq ayaa su-aal weydiiyey
اوكي ابشر عبد الرساق ابشر عبد الرساق سؤال بيوديه من الياس سؤال لو حي هيد وحويه وحبرشده وحويه ادي الميليشيا او يمانه يو كلا وحويه فول تايم بكل دغانا يا مس بعد تايم بكل دغانا سمعت ابشر دا جنر ها ما بارت مس فول تو داد ادي بارت تايم ماركا بارتي وقتي تكلم مشقين كرا الجنر هو تو وحويه سؤالشان كذا جواب تن لباس او فوق سو لابتو تنك والله حوي بارت تايم يو حوي بارت تايم بس وحلي أقولي هاي كومبليش مثل الشيء هذا أنت يا مودل أبشر عبد الساق ولا لا بارت تايم مليش وحوي بس إنترنشنال ستودنت قال الله ما قال ما قرب وحوي بس إنترنشنال كوحلي أقولي هاي wax loo yaqaan full time ba loo galiya in qofka waxa uu waxbarasho kaliya u yimid Malaysia fiisa wax loo sii kaliya wax barto waxbarashada hadii 4 sano halay hadii sanad halay in wax weey kasoo dhalaalo waxbarashada focus karo part time majido waxbarashada si wadamada soo kala ma ama garad Europe iyo heerarkaas waxa weey guli ma gaarsana imanka marka waxa weey hadii aad waxbarashada waxa weey on time ku dhameeyso ay ku tala marka fiisa hoodu waxa weey waxbarashada ku soo dalgalaysa ya kuma dalgalaysna waxa weey part time ina shaqaysiin waxa weey kuma ogalo wal يلا ما قلتها اوكي انا راد دوما كل جسم جرا انت بكيت تخيو ودك تبي تسالو انت لي ساعه ما كره الجنرال يقول سعد المحاتري قالت كلجه يعني كلجه انجليز اه ومليشي في الله انا ودان كما مليشي يعني سواب لي كرين كرو يعني سو يعني كوي ما كره سالو قطع وبرت سالو ها انجينير مر هورام شيغ marka sharaxad igu horaysan u sheeg waxa sheegay college badan ba jira waxa weeye dad waxa weeye cadaan ay dhigaan waxa weeye wadamada waxa weeye cadaanka waxa weeye sida Canada iyo Mareykanka ka yimid waxa weeye sida UK ka yimid waxa weeye dhigaan ba jira een kaliya waxa ka xigta waxa weeye fiisa waxa lagu siinaya 6 bilood oo waxbarasho ku dhigatid ama hal sano lagu siinaya fiisa lagu siinaya kadib markaad college kaga dhigatid waa isaga baxaysa waxa weeye in fiisaagu waa ka dhacaya waxa weeye waddankaaga ku laabanaysa een waxyaalaha requirement laga rabana waxa kamid waxa weeye passport kaga kaliya iyo shahaadada dugsiga sare iyo photo size kaliya magarad iyo lacagta EMJs ka fiisa lagu process gareynayo ah waxa weeye $500 kaliya inta kaliya ama sadaqta intina waa fantoom la leeyahay aad baa u maasantaa jireen ee suuqa ee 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 نرسل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيرته والسلام يا متقن معلمين تي متقن أردنا ماشي كشرت عبد الرحمن هالمرة كان حقله جبر قلنا جو قرنت هاي كبرها وانو مهم جندا وانا بالانس كرينو حبيهن كان هذا وانا رجعنا إلى صعو سوران سؤال شو على الحري هكذا جينا عبد الرحمن ركوا صعو قلنا شو مركز هذا حقيقي إن شاء الله نرتانو وحربا مدام حسد عشر كميش مركز كشرتين برنامج كان in badan baan mataqaana khad kuniga googoay salaadana aaday isagoo dhameystiran mataqaana xogtii oo dhameystiran saan u helo barnaamijka koow taas way idin weydiin lahayd oo duugan haddii helaysan mid labaad waxaan doonayaa bariyahanba mataqaana waxbarasho Pakistan qof aan kala xiriiro oo xogtan xog ka faafasanan weydiyo inaad ugu xitaana way doonay insha Allah wa mahsanta Abdirahman labada su'aalood baan kaaga jawaabayaa fiidiyowga dhameystiran insha Allah linkiga group ka soo dhigayna duuleyra WhatsApp number kan igala soo xiriir ama email kan labada is igala soo xirin insha Allah intii awoodayda ah intii wax weey kraankayga ah waxaan insha Allah isku dayayaa inaan kugu xiro arday Pakistan joogta kana saacida wixii aad halka uga baahantahay insha Allah number kan ka waqaragta soo ma How are you?
أنتوا هدية الله هل هيسد عدكي لما هي ميكروفون قفرة كسعة أوكي تاو حكم معناتها هاي إن حالك هذا ويدورتي إن نمبر كا هوس أي كلا حريفتو سؤالها وحي باكستان كسابسان نوال أيا فرصدها نوكوري كنينا قبلها نوال كسلو اوكي وكحما هي ان السلام عليكم نوال سودو وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والله الوين سلام دمانتي والله الواحد ربينا اني ويديو قف ميديسين لميي او ربينا اوبتيمولوجي نو ديكتو ماستر هانو ديكتو ماليزيا كم عدا هو في عن اوكي عبد الرحمن بنك اسات انفورميشن كايسيت بليز ويلكم السلام عليكم ننكو حوي ميديسينكا ملايشي مكلا جو جامعاتها اللي جو سيبا وحوي قبرو سواشي دي ويدي سيبا حوي اوبتمولو جيغا ميديسين جامعات بحيا جيغا سيبا جامعات لطوما ملايا وكلا جيغا عردبنا صوماليا ديغا تا جيغا وحي حوبة انفورميشن ان شاء الله وحوي انت السنة يقاعدنا السوئي وحوي نوع وحبر شريط هاي وحوي العقد تيدا ايو حقتا سيبا ان شاء الله وحوي وكلا سوداء قدونا ان شاء الله dadban waxa weeye arday badan meesha dhigato sida arday PhD iyo arday master wax ka wada meesha shaala kullu waa jiraan insha Allah ku soo xirna hadii aad la imid assalamu alaykum waad doonaysaa inta walaal noqon numberkaas kala xariir dhalinyartaas marka waftaax weeye isku xirihi su'aalihi intaas ayaan doonaya inaan ku istaajino waayo walaalahayna xilligoodii uu sii gaabsanaya السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عليكم السلام قلنجو ها هري بعد فرصه سغب بيردريسي بل كفايسي سدو عليكم السلام ورحمه الله ما حسن ودينا يا ومهسنتين انفورميشن كاد هنيسن جاش انا ودينا وحوي لعل هدا سكولرشيب اما يعني انو تقو اسك بخيو ماليزيا خاصه جامعات كبرانيو ويدي مسترا مهلا يا فصح عودنك اوصو لابتو مس انتا واح برانيو دون ودكا ساجوغيا وبها السنتين ماشا سؤال مهمة جنب هذا نغو جوابا بسم الله الرحمن الرحيم واهليسا لبادي السيمستر بوحاو نحايا وقتي ماركتي فصحة باليبر تزالحان السيمستر كان هدا sagaalad bilaama oo dhamaada bisha labaad ee bil fasaxad heleysa labaad ila saddexaad inta u dhaxeeya samarka oo kaleeto laba bilood iyo ka badan baa laga yaabaa inaa xishid marka wadankaaga waa aadi kartaa familkaaga waqti waa la soo qaadan kartaa hadii aad master diyaarinaysid masterku waa laba qaybood ama saddex qaybood baa loo kala qaadaa master by coursework master by mixed work iyo master by research work master course waa waa inaad wadanka joogtaa semesterka oo dhan oo maadooyinka haadirtaa oo attendance sameysaa oo galaasyadaada qaadataa laakiin marka diyaarinayso master by research work adoo wadankaaga joogaad research kaaga wadan kartaa adiga macallinkaaga wada xiriiraya waxaa laga yaabaa hall dayer inaad ma taqaan ama maqnaan kartid mushkilad ma leh marka masterka aad doonaysid ku xiranta dadanka research ka doonaysid flexible baa tahay adoo wadankaaga aadi kartaa xilliga jeceshahay kaliya supervisor kaaga aad inform garaynaysa hadii laakiin course work ay tahay oo aad maadooyin qaadanayso waa compulsory inaad attendance sameysid garaasyada xaadirtid xiliyada maaragtay semesterada fasaxa ana wadankaagu aadi kartaa mushkilad ma leh aad baa maasan tahay xoogaha وعليكم السلام انا قبل اسكو غبا غبيو اد محمد ربي ابرساق با ميكروفون كورتي ابرساق كوسين مايو انكا واسين يا قصيد لا قدام بيسو قبل ليرادو ريان ابرساق وحكا عشان هي اد نحرير كد ماركتي انجينير عبد الناصر ستوسا نمبر كي حد ماشي صارنا يو قولدا تي هاب بعد تي هاب وحفيس كله غرو مركي اد لا كلنتان مارتي كوغه هغان اسكو دي كرتان مركا غبدا خوغها سوالي مركا هوراي كيا سيخدن haddana waxa dhacaysa kaliya in hadda ku soo gacan banaysteen
قبلها أيام قدم بسيني إن شاء الله سيب بالانس كان خصح نور ريان وصدوه فرصتها كفائز وقدم بس إن شاء الله ريان أوكي عبد الرزاق فرصتها ريان طالها المرور كذور راليا مركورا من هذا الكفو حري السلام عليكم يا دمان إنجنيرين دمشق وجرا دمانت نازلين وسلام يا إن شاء الله حمّلني أرضي جوري وحنا قاعدين تكتي هذانا سالس أو بيد أرضا بلا معيش ودك شيء دور مرينا هالوارة بي برسل سؤال بدل ما ربينا يعني حوجا إنه ويديو مركز سؤاله إذا دبنا أورن قنيا بدام عندنا عدنا شراد شتات كي يا أهنا عن حق بدن يعني عن قبر يصير عن رواي إن شاء الله إن عدنا شراد الحين ربنا رجيني إن شاء الله إن هذا وقت يعني يوصلوا ميوم بين هذير fiicha oo wadankeena sida uu ku toosi karo waa in cilmi dhalinyarteenu sahlan marka cilmiga loo ma helo in lagu shaqeysto oo ama certificate lagu helo kaliya maaratay waxbarashadu waxa weeyay waa wax important ah oo it is the thing that will shape us totally marka aad bay muhiim noo tahay waxaan soo dhaweynayaa agaasimay ay durus oo ah agaasimaha T-Hub si uu maaratay gabagabadii oo noogu gudo galo ورحمة الله وبركاته أديات بو ما سنتين أصحاب شرفتها هل كان كوشر تمانتي ويقوه الرئيان مرتضى شرفت له وعن مركة كوات مركة لبعض وما دعلينا وقت كود قيمة حبضا علمي قوضا أقونت هذا نلهو ذاقي لمانتيو قف جامعات الرواي قفان ربين بووبهنا علمي قانينو وقاذو مرلواتي مرستحاد بايدي ما دعلينا martida ay go'horayaan agaasimaha Sun Bank ee Saciid Cali Shire engineer Salman engineer Abdul Nasir engineer Abdulrahman iyo kanacsade Maxamed Saciid Kuku iyo xiriiriyaha aan daaleen qoonta iyo xirfada aan ku xiriirinayay duqaadka badnaa walaalkay Cabdi Fitaah runtii aad iyo aad baan markaa kuwaad kugu mahadcelinayaa aad baan u mahadsantihiin marka kowaad marka la sax marka saddexaadba dhalinyartii ka soo qayb gashay ee magaalooyinka kala duwan ee joogta ee soo ajiibtay inay fursadan ka dhan faa'iideystaan waqtiga ay ku bixinayaan martida sharafta lana sida fiican u dhageysanayay su'aalahana weydiinayay idinkana waa idin mahadcelinaya baada tiyaab iyo tiyaab waxa qabat waalidiin soo sheegay ujeedkaygu waa inaan idin mahadcelinayo halkaana aan gudoonsiino shahaado sharaf ay taaso ka tarjumaysa inay noo soo jeediyeen martida sharafta leh wax loo yaqaano aqoontoodii xirfadoodii ay noo soo jeediyeen shahaadooyinkana waxa ugu horeeya oo aan rabnaa inaan gudoonsiino engineer Salman ayaan gudoonsiinaynaa insha Allah waa shahaadada arkaysaan oo ka tarjumaysa inuu nala wadaagay asatiyahab iyo dhammaan idinkaba education forum kan aqoontiisi iyo xirfadiisi mid uu soo dhigtay iyo mid uu maqlay iyo mid uu goobjoog u yahay baan nala wadaagay engineer Salman Ahmed shahaadadiisa waa taas waxaan kala ku xujinayaa agaasimaha Sun Bank Saciid Cali Shire Dr. Saciid Cali Shire oo isagana nala wadaagay aqoontiisi iyo xirfadiisa midiisa waa aragnimo iyo midda xataa shaqaalaha iyo dadka maaragtay ay shaqaalaysiiyaan bangiyada kala duwan ama amalha oo kasoo shaqeeyay muddo 9 sano oo ka ahaa CEO haddana uu Sun Bank ka yahay CEO aqoonta iyo xirfadaha dadkaas ku kala doortaan laftigooda oo maantay si hoose inoogu baahiyay in dadka qaybtooda ay xushaan wadamada qaybtooda dadka yimaada ay ku kalsoon yihiin aqoontooda aad buu maasan yahay shahaadadana waxaan gudoonsiinay Saciid Cali Shire maamulaha Sun Bank Soomaaliya oo dhan waxaan kale ku xujinayaa isla shahaadada kale gudoonsiinayna mid taalamid ah engineer Cabdi Nasir oo asaguna ah
كان الدنبيي فكرة دان عاوي عن وذي تشوغنو آدنا قدنينيي إندال يرسو مالي دمالو باي تشوغان للاو ذاقو فكرة داها قد سن أقومتا يقوبها إيو إلاها أيكي لكرانا قوان رميسترن إجعب ناس راديات باو ما سنتك بقول كيو بقول معانا هروتيا بنوفيش السلطان نكبي حنشري كورسوينكا أيو كم بداها آدو ما سنيهاي واحكا لو ذاقيا محمود سعيد كوكو أقاسمها حوارث التوكل اكسبريس اسطنبول iyo sidoo kale ahna maamulaha guud ee Tilman Travel and LTD Maxamed Saciid ayaa boo maasanta xogta naga la wadaagtay arrimaha Turkiga iyo jaamacadaha ugu muhiimsan ee wadanka Turkiga aad noo soo xushay ardaydana aan la soo wadaagi doono insha Allah asagana waxa gudoonsiinaya Maxamed Saciid shahaadada qiimaha leh aad u jeedaan aad boo maasantiin waxaan kala ku xujinayaa engineer Cabdiraxmaan oo isaguna nala wadaaga xog badan oo ku saabsan wadanka Malaysia su'aalahaana si agaraan ugu soo jawaabay dhalinyarada Soomaaliyeed ee weydiinaysay jineer aad iyo aad baa u maasantahay abaalkiina ma gudbana dhamaantiin iyo adiguna ka waa u tahay laakiin waxaan idin garanay inaan shahaado noocaan idin siino aad baan u maasantiin ka badan na qalbigaan kugu hayna waxa kale ugu dambeysiinaya saaxiibkay marna saxafiga gacanta fudud wanaagsan hadalka wanaagsan dulqaad ka badan engineer Cabdi Fitaax Maxamed Maxamuud oo asaguna noo xiriirinayay wax loo yaqaano forum kan education ku saabsan isku soo dibriday xiriirin qiimo badan insha Allah waxaan rajaynayaa kuwan iyo kuwa ka sii waaweyn beenu noo xiriiriyo aad iyo aad baan u baahsantahay saaxib waa maasantii idinka dhamaantiyo waxaan rajaynayaa idinkana inaan shaqadeeyay gudoonsiin doono programyadan programyada ku sii xigi doona si taas wala socotaana waa ina page ka xarunta Tiab Innovation Center iyo contact-iga aad u heli walaalba ka dhigataan lana socotaan kursooyinka lagu qaadanayo shahaadooyinka iyo xirfadaha kale aan dadka la wadaagno iyo fursadaha qaan oo kala aad baa maasantiin matmaami karo ama ma qishay karo sida in kugu mahadcelin lahaa laakiin waxa dhinaya waa maasantiin waqtiga aad nasiiseen dhamaan martida iyo dhalinyarada kalaba assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan maashaallah Idris aad buu u mahadsan yahay fadhigeena caawa conference kale halkaas uu nooga ekaanaya waxaan maartay ardada bugaadinayaa in noqdaan kuwa ka faa'iideysto maaragtay aadna waxaan ugu mahadcelinayaa guest of speakers ninka wadiga ah oo Xaji Salmaanna maaragtay mahadcelintaas kulli waxa uu sheegayo Cabdi Nasir Xirsi Ingiriiska xogaha oo ugu soo yara dhamaaday sida muuqata waxaan ku hadlay inay suuq ugu hirin baan filayaa mahadcelintii xataa aan ku mahadcelin karin hadda marka aad baa u mahadsantiin intaas waa iska kaftan وانا ما حسنتي وقتي ان قد بعد ودنتي الدين ولال ان كان دخلوا وحان الىوي عبد الرشيد واسغنا تكنيكال كانو قابل سنا ديجيتالكا واسغنا ما هداس يمد لميدنا نوغله اسغنا او ما هدلينا شهاديسن واسين دونا وايغو هوس بخداي عبد الرشيد ادبن وما سن يها ان شاء الله يبهد تيهب وعبد الرحمن كوجيرو وانا ما سنتين دمانتين وخير بين الدرشين ان شاء الله وخاد حقلي ودو والله اد باو ما سنتحي انجينير كا سلمان مبارك هذا سواي هرتا انو دحي ان سلانتا مارتي مهدلين تاس نغرا غارسيو مركا ادنا سلانا نو قاتاي نو نوقتاي لبدي هبي نو نو نوقتاي مركا انا ايدين كا غارسيني ان شاء الله اد باو ما سنت عدفتاي اد باو ما سنت اس مسمى مركا هلكاس وي نو خري هي والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.